وايد سلامة يا خيارته سود وهذا ريها نسمين عن مقلين خيارته إذا يعني هو ذا عن فرنس كنا هي طلب الله مقلي يا قاري يوم بارك بندون يا وريدي لتشوغا باركين دون بانا باركين دون ولا ليالو من لو عيني هاي ويد السلام يا ويلي قبل ما سلام سر عبد الرحيم عبد الله سلام سر وريا my friend long time إبراهيم محمد يا قار كلام بدن دتك ويا عيان قرب ويا عيان ما أركو يقرأ الله هذا هدام قعدين يروي يا وأول أي سهر فرس صاحبة دي حاضر وهو سهر فرس ولا شيء سهر فرس يقول قال يا صوغ شيء سهر فرس وحن كتش على قوانا she's my best friend واتش على هاي وادتك إيه هي unconditional love ورطة ملاي مغلية ملاي مغلية وحصو غرا ديبا وحنا قصو غرا إلا هديك هذا الكيجي هل بعاد لقول السور نقونا يا هاي ماش أنا اسكو مشاحة يو لو ويكن ويانو حوغا وحان السري أنا ميلاحن مرة يوم بيقول لالتي أطلع الله يفي بريح الماد قلينا بحال قصيدة شاهو وقفر يا سيدة بونك بوقتين أنا رنتس كشيك إيه تدخل الله يفقى صوغة لوردن سيدة بونك وقبتها دات كي بادو حيسا يساعد القوس اللي يسيب موقتها مركا أنا وين تان كده عطسنا هاي ويان بل يسوغة يسوغة واحا حنة يعني أنا كامرة دا موك ديكي هاي هادا ينس عرقنا أوه هادا موك ديكي كصوب بحي ايفون كا وحا طاب طيب ماشا او ماركتي ماشا ماركتي ليرك لغا يرقا بيو لغنها حيو هلكا سان هورتو ماركا ويد السلام يا صاحب دي سهر فرس بان كل اذن كلان نقون يا سهر فرس وحويان وصاحبك unconditionally unconditional love بي هاي ساو اتعش هاي ولا التنمو دابا هادان سياسة دحقلو حتى هاديق اي نبصريسو وحوي يعني شي سوبر مي نو مير وات حتى هدان سياسه كغه سو هرجهده او وحيده كسو هرجهده دا كهدليو شي اولويز سوبورتس مي قفكا ساس او عن حقي لغه هلي كرابل صاحبك سا او عن هدان حتى ددكيس كو تفيسيد حتي هداد نو مير وح كسد كهدشيد مر ولبا كو غرب تاغن سومااليدا ويرتي واي سومااليدا وا جادجمنتاليس سام تايمز سياسه دا وان كو يرا حدا لكن معنهيدو ما هينا عيدنا هباهي إد من نبعي I love everybody ما أنتوا حايدين شيء جيا سومالان سوماليا I don't care وحاتي هذا كل يوم وايد تشعله كل جين سكوديك بينه نهاي sometimes مركي ده أدوغو أي إجا يرا تستا سياسة دا يعني أم كل يرا حدا يو هاو مودينا إنا إذا نعبه هاي إما كده كي سان ستيف إسكان نقدينا ده كي وسكوا ضد مغنا يعني ما استرس كأقوى عن مجرنا يو سلام سر السهر فرس وانك سلام يا قرحي يا خيارتي إذا كلو نوان سلام يا عمين فهن ولا شيء أصلا سوى كورني استعالله سلام سر سياسة داني دادك يجيب يقود درتي أنو قو مرمر والله شعترة يقطهاي أيان دويد عالن كان اسكو طلاب ساري بلوغا دادك رياكشن كو دان ايجي سومالي دا هاو سنسرف ديار بان ايجي ماشا وحن كو يدو وحن كبقين فيسبوك والك لا يسكو قرحيا كبقين بان وحان سي اربي دات الوول خاقر حيان دقالك ميشا كسعدي ماقيتانك ميشا كسعدي انادارك حساني عالي سلام سري ان انادار وقاليا كل جين ويد السلام يويد انتشعلا يسور دوادا مركو حوية داتك ان السياسة دي هادي وحير داي سياسة دو حيكو حنتهاي ما مقاشينين قري لابنين كبو دو قسل يسو سياسة دو نواساسو هادا سياسة سياسة دو always قفنا وي كفر حساب قفنا وي كحاريسيسا مركا سياسه دا هورتا اسكا ساسا ان منج علي ايران كهادلو امين فان سلام سر اباي معان سلام سر وكسلاميا حساني علي سلام سر نادر سلام سر كلي مركا سياسه دا waxay tahay way dib badan tahay oo سياسدو قارنا وي كقسلينيسا قارنا وي كعريسينيسا مركا اسكو كين اسكو تشركي على كل حال ويدن وضع تشعلهاي I apologize على ان كان اسكو طلابتا ساري بلوغا اسكو طلابتا ان ساري
aniga de isku talaabtan saaray xukun noqon maayo soo moogidin kaftanka way inaynu qaadanaa sometimes you have to take the heat waxana waa kaftan calanka yare kartoonka aan meesha saaray de calankii Soomaaliya xuu dhimi maayo kaftanka caweyska soo dhaweeya idinku hadda ka Soomaaliland isku talaab saartin ima dhibayso wixii waa kaftan moogtiin marka kaftanka qaata in I apologize wixii siyaasadeeda dhibsada kulliga waa idin jecelahay walaalahay baa tihiin tuurta ii saarantihiin haddii de marmar ay la yar ma aragtay waxay santu ma jecli wallahi inaan ka hadlo runtii way baadar garaysaa chooda waxaad tiri ma hubta ha waa huba you know waxa uu huba in dadku isku wada dhig soomaalidu way isku wada dhalay waa dad walaala waa ilmaadeen meel kasta kala joogaan siyaasadan iyo caadifadu de markaynu xaggaa iska dhigno horta dhilca u yar riixno baasha waa la iswada dhalay aniga hadda dhiiggayga daarood baa ku jira bam halkii aad milyoone yaa sayid abdullah xasan waa awowgay ayeyday sayid abdullah xasan ayeyday waxa la dhihi jiray dahabo guulad xagoog baa la dhihi jiray taas may ayeeyo sayid abdullah xasan waa awowgay ogaadeen ka shidan tahay ogaadeenka way i dhaleen ogaadeenka waa la soo koray waa jeclay reer cabdilla fifa reer cabdilla la soo koray maanta waa idin shayara shactiraynayaayo marka warsangeli wayna dhaleen war dadku saasay isu wada dhaleen iyo qaar kaloo badan marka waxa weeyaan waa la isu wada dhalay qabyaaladda waxaan u soo qaatay oona ugu meeshin garaynayaa waxaan idin tusayaa inaanay ka maqnayn dhiiggayga aniga hadda dad waxa laga yaabaa dadkan ku tufay dhiiggayga kama maqnaa DNA-dayday ku jiraan is part of me de marka hadda aragtay anoo ku tufaya igama xigtiin guys dad baan maqlayay magaalaan ku soo koraxa maqlayay seen ixtiraam baa naaga isla dhexmarayo daaroodkay cays waranagu daaroodka ma caayo daaroodka is part of me idinka hadda afka ii gelinaysin daarood inaan caayo de kale afka ii geliya anoo waalan baanan caayna anoo miir qaban iska dhaaf waa kuwa waxaan u malaynaa calosha ka buka kuwa saa u hadlaya daarood maxaan u caayayaa waa dad walaalahaya waaye dadku is wada dileen waa la soo wada wanaajiyey waa la is wada dilay waxaa soomaaliya o dhan bay ka dhex dhacday marka wax inoo yaala maaha waa wax ilaahay qoray waa wax inaga horreeyey haddana waa la is wada jecel yahay aniga iminka asxaabtayda cid kastay leeyihiin dadkayga waba yar tahay inta aan la kaftamaa la qoslaa la soo koray ilmaadeeraday ruma ma aqaani wallaahi qaarkood maan arkin adeeraday ruma maan arkin qaar baa koonfur ku maqan tan iyo maalintaa dhashay ku maqan yihiin maanta hadda iga hor imaadan ma garanayo waa adeeraday ruma marka yaa la soo koray dadkaygaasa la soo koray dadka la soo koray maanta haddaa hargeyso tago ama burca tago believe me because dadkayga lama soo korin waxaan kaga kalsoonay qofkii californian ku soo wada kornay qofkii california aan ku soo wada kornay ama daarood ahaado ama gabooy ahaado ama cid kale ahaado hawi ahaado wallaahi qofkaasaan gurigiisa tegay I feel comfortable baan ku ahay because waan garanayaa shaqsiyadiisii waan garanayaa waxba la soconayo waxba la soo cabayo dad walaalahaya I know hebel iyo heblaayo dabeecadooda aad u garanayaa marka taasaa walaalo naga dhigtay isoo qabo miyuu yidhi inankaasi soo qab buu yidhi balse waa soo qabtay bem ugu soo maqanahay waa cabdi samtin wiiga bixi kor buu yacya bule qabo telefoonka qabso videoga qabso tenagedamar marka waa qabo weyd walaalo marka waxa weeyaan qofka day reality-ga marka laga hadlo aniga dad badan maanta aanan isu qabiil ahayn baa isla soo kornayay oo sidiiba isu garanaynaa wax isla soo cunay ilmaadeeraday qaar noloshayda dhan maan arkin entire life-ka aan adduyada joog wallahi maan arkin qaarkood hadda iga soo horbaxaan ma garanayo ima dabeecad garanayaan haa marka waxa weeyaan dadku waa walaalo saasaa loo wada dhashay maxamed ciisa balse waa soo qabtay ya arana dad baa isoo dalbanayaan ka daba tagee ha maxamed ciise miyaa qofkaas wankusoo garacaya qaba way saynab
talaan sare walaalo soo dhawaa maxaa way sawiran maan aad baan fiicanahay caafimaadkaaga wallahi ma sha Allah sax dhagee dhagee soo fiicni deysku xagga sayid kale oo kanaaniga salaftirkiiga sayidku ayaa uu ha ha marka waxa weeyaan taasaynu wadanahay aniga magaala ay magaala ma taqaan magaala maxamed dadka ma garanayo dad badan baan garanay dad badan xataa dadka gaar ah kala aqoonin anigu boogtahay runtii sax marka soo dhawaa nas nas baad mis ina si aan ku jiraa mis ina ayeyo dema ina inaabtida meel wanaagsan soo dhawaa inaabtida salaamaya dadka marmar dadka wada stress ba ayo marmar ba la yara buufiya sawoogi dahayo kaftan kibaan kula fahmayno haa qumayo kan ayda waxa meesha arwaan qosla moqtiga ma xadaysiiso arintaas wallahi waa dhibaato wey ima kamid ba life kamar dhawayd soo qabtay ka wadi sax ana ka kulmiyo markoo arkay gubigiisa wuxuu ku hadlayo wan garan waayay sax hayday wallahi siyaasadda day wal isticmaalay ana waxaan diidaya dadka dhiig ku karayo wasiitaa inuu ku karo ma aha in caroodan ma aha stress bis qatiniya muxuu isoo qarwiisa waraheed ee calanka naga qariyaa ha calanka maxaa loo qarinayaa hey muxuu garaad waa naga da lama qarinayo calanka naga calanka naga hadda soo saaraya maxaa loo qarinayaa ilaahay baa mu qarinayaa kullay waa qadad weyn tii naf malee ma ka dad dadkayga day ay ugu dirin dadkayga u kaadiyo wax qadad weyn la dhumin dama calanka maxaa u keenay calanka jamhuuriyadda barakeysan kelmadda qadad weyn wallahi anigu waan ka soo horjeeda wallahi oo billahi oo tallahi dad meelaha fadhiso qadad weyn qadad war umada ilaahay isku mid baan leeyahay qadad weyn tan iyo anigu dacaayadan iyo dadkan is wada dacaayadan iyo I don't like it yeah sax dadku siyaasad way ka hadli karaan laakiin walaal si yaroo reer magaalaysan si yaroo diblomaasiyaysan oo dad qofkii caayeen dawad waxa hadli kartaa maraykan kubad way siyaasadda way ka hadlaan oo way isku dacaayadayaan oo waa si taran soo muuqda intaas oo state ba isagoo qaawan oo salan laga sameeyo qaawan ya warkada laga fushay oo awre loo sameeyo wax walba loo sameeyay ba state kasta la soo dhigay New Jersey la soo dhigay Siyaara la dhigay oo state badan baa la dhigay marka de waxba uma arkin dadkeena waxaan ku dhaliilayaa horta free of speech ba ka maqan haddaad madaxweynaha ka haddaad wax yar ka sheegtid waaba lagu jeebaynaya afrikaanka dhan baana saa u badan afrikaanka inta aad saa u fikiraysiin oo free of speech ka ah xurriyadda free of speech ku ciyaaraysiin horumar ma gaadhaysiin ba marka kaftanka siyaasadda waa la qaataa wixii waa kaftan siyaasaddu laba qof kuma wada qosliso laakiin caydu reeban waxba qadaad weyna wallahi anigu waa necebahay dad baad arkaysa meelaha cuqdad bay haya ka qabaan calankan calanka jamhuuriyadda barakeysan u taqaanaa markay arkaan ayay gebigoodaba selyonian bas ayagay u taallaa kuwa cuqdada ka qaba ayagay u taallaa anagu ma nabcin walaalahayo cadowgooda ha u noolaadaan calanka buluuga ah soo dhawaynaya calankaygu ahaan tiray markaad calankayga wax ka sheego waxaa u ahaan tiray still waa jecelnahay kanaanu ku bedelay laakiin still we have maaragtay unconditional love ba weli wahaynaa cabdiraxmaan feer cadday wariyo sheekh feer cadday calanku waa calankeeni saaxib inaan barta kasoo leyn hadla marka dadku hadday isu tixgelin lahaayeen qof walba siyaasadiisa haddii qofka kale loo tixgelin lahaa way wanaagsanaan lahayd oy dadku saa walaalo ku ahaan lahaayeen sax ya anigu qofka reer soomaaliya ay support them haddaan jaanis ayo xataa baadhiyadooda waa aadaya ma aadin laakiin jaanis qadiyadun baana kala kacayse laakiin si soomaalinimadu naga dhacaysa sabogi yes laakiin ma aha in lays cuno oo lays muxuu soo qoray garadeere free somaliland somaliland maxaa ku dhacay tanolaa soo qabo garaadeeraasi soo qabo maronolaa free somaliland buu yidhi somaliland maxaa ku dhacay de nagada waqtiga afka bahasha hana gelina walaalo bahasha afka ha ii gelina iga daadee iminkan dadkaygii maslaxayay aanu isku dhacnay kulmiya faasi soo qoray midi awuub caytamaya mid halkana sheekhaas ha kulmiya uu ka cadhisay waa sheekh cabdiraxmaan feer cadday
كاميرات هذا فور ولا الكاميرات هذا I don't know بوك سواق بنكر بلي سواق دلبا كاميرات دي النفورة قارب ضد قارب كاميرات هذا حليين هي ها كوبسو تلاقي لي صار فرسي سياسة دي وحبي هور إريان موقت هاي I don't wanna talk about سياسة come on where's the love ولا تني ماذا يو وناجي وحسن كوضع هذا لنا يرأي كرسي يو وحاين كوضع هذا لوالي نقدر نعرف سياسة دا ميلنا ينجين ميسي hold on سهران سواق بتطلو هرولي قبل صوقة بالي تدخل قارك مرد وضح رمبا مالينا ان ان تطبع ايدا هدين الصوقة بالي اكيد دوتكي ولا المصوقة بصميان ها مركا حويان ان سياسة دا مركا كهل ليو عدنا من نبعي ولا ليال تس وحي ايقطة هاي اون رمتي والله تقف مركو إسكجن في سيو مر مركا عركو دو سياسة يريو كوي راح هذا يو don't take it to the market hey hard ها وارون ده سارة مر مر بهاش انقع على قصي كوفي عنده مركا هدا عركتي أنا قع كي رصين يدي خالد هو فهم مننا خالد هو فهم مننا ونسك كفطمية وكفتن كعويس قال لي هذا ولا استعيدين يا سمال انت الغطفة سمال يضع الغطفة ان مصبي حبا الغطفة فرماتش الغطفة وحاني واكفتن فري اوف سبيتش كامبرن اوبن مايندد انا هانو تد قلبي فران او اركتيدو ديرتي ان قنو لكن الله وحي كهضلي هبل الله يا طلاي ما هند دد خو حيقان او فركتي اي ارنتي وح وينو ستريس كوريدانو ديغو كو كو ديكر عافيمات كأنه كمتشروا هنا إنه ليك سكرنا. مركا أصحابتي ذا I apologize. تذكر مركا صص تيف بين نقدين وحير بتك هاللي صار حاجة سياسة طب. بعد ما قرنا إسها. سدى عديك مركا for fun والله يعني كا شعتر يجتها. أما علن أما حبان كهاللايو. تد بابا عرونا يبا. تيما هابا يسكر في كاري على الدرت الوضيع بصح الله ورد تذكر محاكو دعي. تذكر مولالك بتك هذا الشيء. وأرنت أسهر فرس أظن بقى يغنى أدي قال لي كسو يزيد أباي تتكاني تمحي إيقا كسو يان هاي سؤال بويس وغري سؤال قراد قراد ديرا واكع صنطي حق السياسة دبريها ولالو هذا بقى يقلو ريقي بهالشي كو ريق بل سؤال شاد سوداء سوداء بو والغاق أنسرا أفكر ريح حبر كنو مرور بقى يرق الشضايا يا كأقص لي ده سعر يعني كسواق بتاع بلو كادي ما لقو سواق بام بكره تذكر إن السواق بتاع فيها يصعد دلبا ماشي فيديو قصوت هابا بل يصعد دلبا يا صاحب يصعد دلبا بل ولي قام الله قم بتكسوا الله يسالك يسوع ضلبو سهرة ماشي فيديو غير تاكسي كاميرا دا يسوع دايس مركبان قبان كرا اوكي وكسوغا يا اوكي محاي نوكا هذا الله بل وحان سياسات كو ساب سنة يسوع قرا توب بيجيرو عن دلا يرا قلو دقيقة دو وحير لا يسوع قرا
محن دوني طلوا محن كهلا تذكي وين ولا شو طلوا محن كهذا الله ما أنت أوكي دور صوتك لكن هنو جينين don't ditch me هاي ditch كرين يا صاحب بيال محاج عشي لان كهلا وح عن سياسات كصاب سنين بندوني يعني إنا إيشو قرتين oo aynu yara falaaqayno si aynu u sheeko wadaag ay noogu noqoto bal soo qora halan maxamed waan ka qaaday walaal thank you ma santa walaalo his abdi hey walaalo sayna baad ugu tiri hey baan ku yiri og salaamayaayo bal koominkiina akhriyo هيا هيا يصاد البدا يصاد البدا قف كي لها أنا كصاد البدا عيسى ميا عيسى ها أوكي عيسى والو صاق مريع أجان يصاد البدا ولا لا مرة بعد يصاد البدا وكب حي arrimahayga khaaska ah gelina waxaan ahay iyo single mom ina ahay iyo waxaasi bulshada aan fiic mayso hadaan ka jawaabo wax idan anfacaya ma aha inaan single mom ahay inaan ahay marka wax idin faa'iideynaayo ma aha shaaka diban ku gubtay ay kaar soo hal maanta maanta aad ceed yar baan u jirtaa حندونا يا وحي راين كود فائدة يسنو لكن محاطة يا دادي تراهدي دي واحد دادك عن فعي ماها تمي أنا يا والي يالي دي كايدين ديوه يدو حصوغري ما سنقل مان بات هاي تاسي نما عن فعي سي وح صوغر اي نكود الشيخ يسنو اوكي الشيخ فيرع فيرع عدي بالشيخ فيرع عدي عن فيرع وأنا كسوة قبطي لو حنا أحسن ككين دخل أربعة واحد دون كويديني شيخ فرق عين عدى ولا القبض السلام عليكم وير وعليكم السلام ولا على ساتها ولا والله ما في عنا هذا من ساتها أدب ما في عنا ولا على السلام يا حقت كسوة هاللي سام وحن مقلي تري مش كسوة هاللي سيدي مقع عين مقلي تري مش كسوة هاللي سيدي مقع magay wa sharfaad aad haga yaas yak soo hadlay ايش yak soo hadlaysa ay okay maxaad nagu darsanaysa walaalo ya wallahi walaal wax laalay waxaan ugu dar allahu akbar maxaa siyaasadina wadigi yidhi ka baxa maxaa kugu dara marka ya hal hal kido asir seliitoo 10 seliitoo ragal kulaha ده عسل ما هو دجل عسل سليسيتورة أسلي سيتور ما يعديه ده وحكى الله جه اللي مش ربيها ده ما هو دجل نبا أنا شيخ ده عصير إسقنا شيخ ده عصير وأنا أنا شيخ فرع دانه ما يدوي وعليه وحكى له ونعكسني النص وقرأ وحكى له تبليني إني نعكنه يا مدينة دعوة أنت لو قشة خينا برجي إنه لو بيسيا هالشري يا شمال شكري سلاسرة ولا لا سلاسرة ما حين قصي حنا ترى بيضح صغري عشر كده بعصر
we know in a very tray. Unu kala charay ino wad kula. Was good tira da anu undi yikar maaya kude wa ashar kaasu history kaasu yiga yiga prabdeen kude. Dabaa sabu maqayya wa baqof lhamana yu nukor yadim soqad nusumu. Ah ha. Wadaba asan yada ilahe dhe bisi kiisi kiwari. Kiisi kiwari. Iya kiwari kiwari dafe. Ha. Nega daaya kude. Yana nubdun babine. Wa kala nukashya keno. كانت دتك محجمد دي باكو يراطي فاسلين يوسلي سيتوري حبيك شاكين يعني سلاسة يم الله هو تا مالا صومالي قبو اللي لا ويبان سريو بس كي واحد محجمد دي باكو يراطي بانو مالين يا وادقا دي نقدين باو مد دي لاهي ما يا حق يرنقان كيبا لغا قوري مقرانسا ها تبعتنا واحا اللالا يو واحي لو وضا بدي لما قران يو آریا مفتوح، آلگا رک با آلگا یک سو سال سلامی آنوس میل چوگ نوا، یک دای یارت خوره. قلیا هنگلا سواق من یا ولالو، سلامی. آدیگو رده وح. رأی سب چه رأی قدر تو کردی لکو سلامی. وا هنگسی دای آدیگا هنگسی رو آکوبی سو کردیو هنگسی دای دنی. اینا. بس دیم ماله قلیا هنگلا یه گنا حیلی هم. اینا لوقا کجا سوش؟ اینا لوقا کجا سوش؟ یکم وی وح کلام ماه. Israel, يسوق تتبسط طاقه بتاعك انت تاجر يا او اديك ما تحفظ يوم يا والله عجيب يلا كتر مودي سوق ابو فايفله هيره او سوق ابو نيا مقيسه فايفله ما هو قرن فايف لو قبا ولا لو هلو ها السلام عليكم وعليكم السلام ولا لو السلام سيف هاي من لم يدعوا ولا لو دي اصحابته والسلام عنا الحمد لله سوده حقيقه سؤال لي سوره لو ولا المال بادي ان كسؤال له بادي سوده هذا ما تشوغا ميل بادي اورجانيك انا اورجانيك عبيو هو معان قاضنا يو أبلوش الله هين أدنا كان نسيبونا كسنت هين ها جيل بان لك بطينا هذا الجيل لكن جيل ما قرأت ودوك ما قرأت ووح وناك سنة ما شاء الله حاق مضم سنة مو يالا وليك ما مغاش مو يالا ها وان صامري بني ما صامري وحان صامري بريا يرابا صامري ولا لا اي ما قرأت مو يالا ما يبدو وان جيل كويلا عشان هاي مركا نحن واحد نور بوليا. no 93 ending of 93 لما تكن 93 كيف أسومري. آه واقصي. وركينا ردت كان مرة ده سياسة ده لقى حلين. سياسة مرة. نهدي على كورنج. ها. ده واحد مين كمياش من عندك سياسة تدد وسي قادنا. شعيل كوكلاي يا رجل يدور كيا شعيل بدن يا بنت مارت كدرة يا قيام بدن. thank you. أبدا سوتش بسنا يا كرمش. شعيل. آه. thank you. أنا كشعيل. يدور الله كرب حياة يا قيام بدن يا قيام بدن يا دا الله يا مارتي. شعيل كيل عقد يا بدن حق كاستا وهذا شد باب كاستوال وش لك سياسة ده لا دين. يعني كاستنا ده عصري حق سلسيتون بنلا هذا مكرنس. ما هو حامر بناء يعني. Mereka waktu mah senta hai, hari mana eksempat search agency. Ah, mereka. Kano gel licuk tawa aku sega ya mata kana. Mereka hari kau merci. Ado gel. Ah. Barak isku sega ya cemiin, bad ado uka ilmi badan tay. Mid bay aye ya merchants. Hei soal. Eh, gawar lama aye. Wah, ab alik balik. Wah, gawar aye. Balok kudi cemam, marta. Uhu sok rawa dambalok video. Kerana.
أمين روبلي هاي ولا هاي هاي سلام يا أخي أمرك أنا غيري قاعد تاجي أنت هذا الناس كنت تشتغل مال غيره يا وا فرتن بين نقطة فرتن مركا رجل دور على وكرة بح كرة بدن أنت عيل بع يا بنت كل ريا قيام ولا يا دع على رجل يا كل ريا هذا قريب منك كويدين يا فرت طابقة كنت أتكون مع هالسنة هاي كودي هذا مظن يعني ولا لو أنا أفكر عن الوقبي نرأي في عم بات هاي أسلوب له وتكون مهتمة وكهذا ما حد نغيا مركا عادي عن هالدكسي ويديني أنت ماشي كده هنا بالرجع يدوم مركا يا أخي أنا بضم بالعادي الله فترك على رأيي جاي عن دوني هنا بطلوا أنا رحت على دان دينا حضانة ماشي أطبع ما أنا صح كنت عادي لقى فيري حتى كنت عادي قرأت هاي وارنت الموقف أدو رأيي جاي and no hard feeling ماشي تدك وين إنه قلبي جاي نفرنا وين إنه open minded نهاي وين عدد وشايلك يا ولد تشيلي زي النمبر واحد لا شتى العقد هذا كوس قال يرا بريبا وطلع خلاك عقدتهم يا أنت هذا مهركا على قد جيبس هو تقارنا وني كي البعض بلوه بس تحت بلوه شايلك كذا يوم برت على قيامه قرن بعض اللي رام فهمز ما يدل الله بلوه تصدق بلوه ما ببنوه شايل فما بخسارين هذا ضغط الله بلوه يصدق بلوه للسعودية وروى بلين سنة كان هذا وارد يلك واحد نقطة لما أسبوع لما أسبوع بقى رجع يقبله ير كهاد مارت تعال كده بتاعي شيك تاني يمالين كوارك يا كراعي مرسوب حبة تاعي صدق بلو ده كوب بدم تاعي ما يهرب تاس وأنا كوارك بالشدة إن إنما ده كله ده قبل دو إنما ده بيجرن كتام وقتها ها نين أو محي هذه مركو كبار يسوق له صاحب له كده هي I love you One week. وقتي لا بينا كاركي وشلون تاي وسناب شات كاركي اللوق يسوق الواحد شغيس موقت صح برجع ده بدن بقولش لا عطس ديمنا يا بالبيب كاز مارت بعدين تاس أصي بلو رج دور بدن يا سؤال الدونا رج بدن يا سؤال الدونا ما في ليرة قيامة مارت جعيلة صح بدت كعند تاعين هل كان كارس سؤالنا يا دم كوسرام يا أنت دور شرب ميديا كواركي غور بنا كسرنا تاي ولا البرشة ونحط السود ولا سياسة هذا هو بدتنا حمان تهذي مارتي أيضا هذا بدنا نسي مارتي في الجدة ده مركا عجاسة طيب جانو خلي وحيارة كفتنا إيه ها لما نتشيو أصحاب أسيس بام بحنا يا أنا جو حن لا أيه أنت قلبي يا ضفران أنت عرقت ذا دير أنت عن بالعادة ككون مشغولين أنت مال كلا وحكاية تدين عونك سن أنت وحكا عرقتها فانا انا اقول لك انا هاي او اسفهنا قفل با اركتدي سو سوقرا قفك مانقاب كيه وح مانقاب سوقريا وح كسل ليسم قفك عقلي سوقريا قفك اركتدي دير عقلي قبضاني وح مناكسم بسوقريا قفك اسلوب تله قرال كيسال لقا اركا قفك الدبتر نمضا كسوقريا اسكوريسك مالها دربيض كسوقرينا ايال سوق انا قرال كيسال لقا قرانيا marka anigu inta xilay jiray dibjiriinta arag iyo dumar ee dadka aflaga adeeyay ay tama oo markay wax qorayaan aad moodaysin in ilaahay facebook aan joogin anigu dadkaas uma jawaabo lama na sheekaysto anigu waxa la sheekaystaa oo la qoslaa inta wanaagsan ee qalbiyada wanaagsan inta magaranaysa aragtidooda tahay en mail wanaagsan always wax ka eega meesha baas tiska wax ka eega en dinaca xun waxba u eegin dadkaasan anigu koomankooda akhristaa raayidooda degaystaa la fareen la ahay hadii koomanka agu u foolxin yahay waxa soo qoray koomankii indhay gu markayaan aniga igamana aray podcast ogaysiis marka okay aad
aad ba umma santa ina adeer adiga asxaabtaada in salaad daba soo laabteen dadku waa yiraahdeen marka hore korbay u socdeen marka fitkas balbal kor kor si wada arintaas ka sii hadal bal dubarkii ragana kala saara caawan kala baxnaa haya marka khiyaanada ayaa u badan ba tii marag iyo dumarka ka ayaa u badan wallahi anagu rag daanana waxa waa khiyaanada dumarkuna kartadaas baan dhowr jeer ku arkay goor maartaa taan wax la meel dhigtay oo arintii meel lu markay mareyso la yiri harfaankan baa maartay aroosh weyn aan daal kuna kuuska wataan maartay ka raaceen inuu kala wataa lagu sheeg maayo riba aroos ku dhigaa maqlaysa ma garanaysaa sax ma garatay marka hadaan aawo gabdhaha aawo indhaha u shitan maarta waa wada soo goosanaya walaal aynaaya kulli u jeeda may may mayo deg how dig waxaas ra'yigaaga dibo cid ha u noolaan walaalo noo haa ra'yiga qof ra'yigaaga hadaan dibo qofku waa xor weeyaan yarafka la isqaban in ku soco walaalo waa inaad naftaada xoreysid xurmadiina dad bil aadan u noolaatid looma noolaado bil aadan marka hadaan iyo qof bil aadan ma qanin karayo anigu taasun baan ogahay runta runta hadaan ka hadlan ragga been badan thank you thank you high five ku dhila high five marka aad doon maasan taa gabdhuna waa maartay labada isoo gaar raguna waa lambar okay marka asxaab badan ba u jeeda asxaab badan waa sida aan isdhahayay waa sida aan isdhahayay en waayo arigu dumarka kali kara naftayda ka soo qaadaya gabdhaha sidaydu baan u arkaya inkastoo gabdhaha laftirkoodu way kala beddeen way kala duwan yihiin laadanka isku shakhsiyan maaha laakiin sida inta ugu badan cabirayo anigu waxaan aaminsanahay habluhu habluhu waa loyal gabadhu ninkay hesho ninkay markaa shukaansanayso oo niyadu hayso ay jeceshahay ayay qalbigeeda siisaa hadday jeceshahay weeyaan gabadhu ninka ay jeceshahay waxa weeyaan waxaa saan ku tilmaamaa waa u loyalt waa u loyal waxaan ka wadaa loyal maxaa af soomaali lagu dhahaa waa u daacad macnihii waxba kuma korkor wadayso indheheedu isaga mooyaan cid kale ma eegayaan waa markaad dumarku ninkay jecel yihiin way dhegeystaan ruweyda marka inaad eer noqoto ninkii iyadoo gabadhaas u daacala oo jacaylkaas liidaa jacayl waa dhaafa lafahayo dhuuxu u galay mafahan daacad markay noqoto xarfaanaan shukaansan weli aan salaamu calaykum ku dhihin xagga odayga habarta kasoo wareega la leeyahay meherkaagu waa 10,000 hoteelka hoteelka ugu sarreeya arooskaaga laga dhigahayaa intaasaa baabuur lagu gelbinayaa xarfaankan ciyaal siyaha kor oga bax male maya ma gelinaysa hore u raacaysa dadka ii soo qoraya waa ku jecelnahay waa maasantii walaal anba ilaahay darti waa idiin jecelahay ha walaal jacaylkii walaaltinimada ku leeyahan kugu jecelna maaan sii dhabtaad maan ha hadalkii baan wadaayan dhameeye waxa weeyaan waxa weeye gabadhu dad baa dhahayay soo qabo walaal iyagana soo qabanaya daarkaadhow ku soo laabeen iyagana dad badan baa u jeedaa caawa barnaamijka dad badan baa ka qayb qaadanaya waad mahadsantahay toobiga asxaabtaas kala si asxaabtaas kala si aad baan kuusana adiga asxaabtaada meel walbaa joogtana ha dadka wanaagsan baa loo baahan yahay ee sharafta leh ee ku qiimeynaya ee muxtaram yaa lihi tiri muxtaram okay anigu hablaha haddaan matalayo waxaan aaminsanahay inantu gabadhu ninkay jeceshahay waa kayda qalbigeedu jecelaya baan ka hadlayaa isaga mooya indha kale maleh no matter what waxa weeyaa dhib kastoo yimaadana way ku dulqaadataa sida ragga ma nihiin xaggan xaggan raggu way damac badan yihiin way indha badan yihiin raggu way indha badan yihiin marba meel bay eegayaa ay tigi choicekoodu ma hal meel inta badan kuma salaysna waa khaldanaan karaa iga raalli ahaada ragga inaan ku tufo igabaa laakiin from my observation waa arrin aniga aan eegay yaa marka gabdhuhu inta badan waa dad loyalta ah cabdiqani axmed walaal mar dhaweyd waxaan doonaya inaan kusoo qabto wuu kusoo qabsami a haddaan kusoo qabanayaa cabdiqani waa kugu soo maqanahay qabo kamarada qabo cabdiqani
سينب يا ابو خو سلام يا هات بالك هذا سلام يا هو ندوا جاي غير حرو صح هذه دي مطلبايا وين السلام يا تو كنت شايل لي ولي مر يا عاوي شايلكم ولي بقى ولا شايلكم ولي بقى يا يما يا وحي اسكو عاريا وكار هي سرات زين نو ما بس يا فتو اللي اكثر فيلم بايرن ما هي سياسه بينه يا سياسه يا حلا سياسه مره ابي لا حاجه دخترتك يا سينما بلو شرح وشرح دليره هاي انت معني ما توبي كان كو سكون ولا لا اديك يا ما توبي كان بان كو سكونين اديك ماي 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 توبي كو في عيا واي دغيش تغير نقرا يا صح علت فرسبا اوجد ها اوكي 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 صح مرحبا يا سلام يا هي ثانك يو لالا ثانك يو لالا اي اد وات ما سنتي سير وين اي سوق وات ولالا ادم لالا ادم اني تايم اي ولالا ها مركا waxaa weeyaan way soo qabqaban doona dadkiina daa qaar kood haday doonayaan inay hadlaan mar dhaw kale way ka tagaan aniga laftarkayga kugu raagiyo meesha marka habluhu wax qofkay jaclaadaan ayay jecel yihiin inay ku la guriyaan marka naciima aan arkaa naciima salaan sare naciima ma ku soo qabtaa naciima ducaale oo salaan sare my sister waxaan ka hadlaynaa jacaylka wiilashii gabdhaha yaa daacadka jacaylka yaa loyal ah yaa daacad ah baan ka hadlaynaa haddii doonto ku soo qaban kara qofkii doonaya inaan soo qabto gacanta soo taag baabuur baa guuxaysay mar hore ahayd haddii cidna ma guuxayso hold on dadkii fariibay soo wada taageen dayan soo qabtaa okay xuseen m shuuriya horta soo qabanaya inaan ka soo qoray waa beentaasi bal dad culus bii la gelinayaa bal inaan ka soo qabto alla kamaradiisu way xidantahay inankaas walaal kamaradaadu way xidantahay I'm sorry adduun uga xumahay abdinuur ba soo qabanaya abdinuur qabso kamarada walaal abdinuur aan ku salaam سلام سر عبد النور ما حالا قال لي عاوه اوكي لا سوق بصح دوك سو علينيا ددك لا سودان شان سينا يا دن ادا اوغان دوتيد وحا لا قال لي هورتا لا سوق بصو دين اي كو سو نكونيا ثانك يو متش على قف مركو دوه ما حالا قال لي انا سو قبتنا anigu halka kuma fahansiin karo qofka mustafa soo qabanaya mustafa qabo soo dalbaday ah mustafa oo salaam ayaa walaal soo dhawow waad la socotaa soo maaha ah walaal ah suwaan barnaamijkaaga oo la socda walaal kulliga wadi salaam ah walaal soo wada san kaarka all of you ma soo haadirin karo anigu magacyadiina kulligi way salaamiya asxaabigu wada qaaliya haa walaalo rag iyo dumar ka xaga jacaylka markay noqoto yaa khiyaamo badan yaa u daacada raayigaaga diibo qofal bar raayigiisa loo xushmeynaya en qofna ma qofna inuu khalad u qaato maaha ragu inay ka cadoodaan ma haday gabdhuhu dhahaaneen gabdhaha daacada waxa weeyaa no hard feeling qofna ma qusayso waa wax la wada googoosan karayo okay walaal waxa weeyaan ee waxa weeyaan labada dhinacba hadii la eego muxuu ahaayo waxa loo dhan karaa waa waxa weeyaan naag daacada iyo nin daacada labada waa la helayaa kowde you're right laakiin majority-ga laga hadlayo walaal majority-ga qolaa wuxuu badanay waa dumarka khaayinina khaayin ku badan yahay
صح ورأيك أجر وان حشمين يقف رأيي سوين لو حشمين ها ها وين ما هو يعني ريسا كأو وهو ملايين يصير إن طبقت وحوي أن دمرك واحد أحضان كنا الله شيك يسكون كرا صح مرجع وحوي أن دمرك أكو بدن حق خاين ماذا وأي وحوي أن نكي ودا عدا أي كي بين الله راعي تايسو صح ها وينتا أوكي دمرك خاين ماذا كو بدن إن كنا الله شيء كيسو كونا كرع أنا قلت أروح النادي هنا يقبلنا رجوا صاد البنا يا نادي كون أيقو هذا هذا كامر كي مرتوا متبع استأجينا يا ولد أنا بركة هاي إيش أرمي دساس كده أهيد بن مودي أنا من ساهيد بن مودي شيء كده تمرك هذا وحوي حدود ملي أيقعد وحوي إذا جيسو ككواد وحوي شيء كده كوب لابي سو إنك كم قاعد معها زو وحوي هذا مدول بس وحوي تشاب وش هيك هذا الطيب صح تحس والجور يا رجال I think شيء هذا okay أنا قاعد أكتر إذا كل أنا رونو ما أركو بقى مثاني تاع لكن واحترامي راجي قاعد أقول وين يا قفل برأيي سو احترامي يا ما يوحوي أنا رونو وحوي ناقصته ونك إيش كي سنة يشوف إنه كجوم قاعد وياه، وحويان، خجوين تبضن وحويان ناقته إلى شركة سنة أيام، إلا إيك قوستان وحوي ناقه لما شو كهالصدام. مساصبة. توينتها، وحق لماها. صح، هبلها روينا سواقبتها ما دام الدور نسواقبتهي، صح أوكي. أوكي والله. أوكي سواقب سواقب سواقب. هبلو رح يدفع. أيه وحصاقة مانا يا سهروجة سهروجة كبرت يا دمفرنا هبلها يا صاقة بتاع أيه قلنا رأي جود هدي بتان ماشي هبل بدني بيجي وش يعني تجر مصاقة بتاع طلع تجر هبلها ويصاد البض ولا له أنتي هبلها وحي دوني نكال رأي جود أوي هبله هي. أوه وعن هالدا وعن هالدا والسوق وانا يا. وعن قبو وعن هالدا وكوكو سوا ما قناه نبي. وكو سلام يا. سلام سر ولا علو. تلفون كاعد عطك كارو قاد. مال وصل كارل إيش هاي. ها إما تسيب أنا أقسم أقوم أغلي ولا على صور دوا وسلام سرع لون تاي قال مدوب أنا ورا الضعف في فرقة فرقة ما يدم ملها بس سلام يا أنا غير واحد داعي ها وانكو قرنا يا نازر صور دوا وسلام سرع في عن تاي أنا دراب يا دنيس أنا غير ما غير راح ورقة وهاسيا وفي عيه ولا على وفي عيه نتاع ورقة في عن تاي ولا القلاب يا دنيس يعني الحمد لله رأيك أنا نقصه إنا غير إنا كاير بس سو قاعديو وقدم بس سو هبلي ولا حنو قاعديو وسيري شو كاس جا محام كورة هذاي يعني هبلا هن ضاعتا هينو نمن بدن بيع محام كورة هينو قدر وذانو هبلا هالشيء كده ده بدن تايبو يري ها رجع يا دمر كيا ضاع سمويا تنا عشايل نقطة ما كهديني إنا بعض ممكن يتابعه وتكشي كسرنا مركبه إلى داري وحنا هي أنا غنان وحويان فرصة فرصة صدى حقيقة ضاينا در ده حبلا إنه مهينا در وصدى حقيقة ضاينا در مركين مركين نحن لحن حبلا هي ردينا در حبلا شقاس البدن هي مثلا أنت حبلا هي نادر شقاس البدن حبلا هي نادر شقاس البدن عذانة رجعنا هي نادر وحويان ده فين اللي تيفوه أيفود كرانو فين كدينا تقلب جيدا هنا كرامة والنهي ده هنا كرامة وتفعيل في كل بيه هي أما سينك السوق إذا كرا أيون بيجود رعدا صح ما فهمتي وايد دينك وارد الرجل إلا رزق شخصيات معه رزق شخصيات معها ها وايد متى وين كان عايش شيء كير يبغى وقت يتوشوا قاعد يفوسوا ها أوكي
rabitaanka difeenay sida ama isaga maxaan ku dhahay in aad ku jiraan hay'ad soo qabanaya JR qofka la dhahay oo soo qabanaya walaal haa marka waxa weeyaan isaguna maanta dhan raga qaarna maanta dhan iyaga iskala durduro iyagaaba isdiidinayo oo doonayaba in aad maxaan ku dhahay marna lugta ku qaadan marka gacan bay soo sidana sidana oo waxa sheegaysaa maanta waxa wadaayo iyo jawiga ka waran buu kaaga bilaabaya hay nader hal aan hay aan baan nimba soo waxay moqto wiil aan isbaranay waa markaas wiilki waba rabay inaan la sheekaysto marka wala sheekaystay waninkii uu qosol ka badnaa marka uu isu kay sharaxaya moqtaan marka filay sharaf ixtiraamay anigu waxa weeyaan hadda soo ka sheekeyo wuxuu ugu yiri ninkii waninkii ugu xanisana wuxuu yiri een hadaan soo ka sheekeyo yiri weligay buu yiri guriga hooyaday habeenka waan soo dhixin isaga markaa waxay u xayfaan iyo malaa wuxuu igu soo jiidanayo anigu maana doonayo nin mama boy baa la dhahaa ninka guriga hooyaday ka soo dhixin markaa muxuu ka wadaa guriga hooyaday weli kama dhixin mayran baa hablaha la yiraahdo weli guriga kama dhixin ku yiraahdo gurigii hooyaday weligay habeenka ma soo dhixino wax weeyaan deesay arkaysa anaga hadaan dumarnay waxaan u jecelahay ragga soo jabay ee maxaa nin gurigii hooyadii habeen ka dhixin sidabay gabadha waxay ka dhixin walaal gurigii hooyadii habeen ka dhixin oo fureshkii loo googleeyo oo cuntadii miiska loo saaray ila hooyo way kolkolisaa wiilasheeda moqtahay hooyadu ma wanaagsan laakiin ninkaasi sidabay u fahmaysaa hadduu saku guursado shekada hadda xasaasi sii noqotay hadduu se ku guursado lababa keenaysid wanaag kastaad u samaysid walaalo kuuma ogaa wuxuu leeyahay de guriga hooyadiiba waan ku haystay haddaad cunta u kariso xulay guriga hooyadiiba ka karsaraa haddaad googlisirta u gasho xulay hooyadiiba ii googli tirtay annaga markaa hadaan dumarnahay waxaan jeclahay ragga soo jabay ee soolanaha ragga soolanaha la soo noolaa ee maaragtay ee soo qaday ee wuxuu cunta u kariyo waayay annagu raggaasoo kale waanu carbin karnaa haddaa runta idii sheekada cumar dhulcali baa wax lagu yiraahday dumarkaagu soo kala baxa ayaa calaacal adiga calaacalka dumarkaagu hogeyda baa soo kala baxa dee horta dayrka hooyada dhaafo albaabka hooyada dhaaf waxa dhowad anigana aad waxii sheegi kartaa inaan guriga hooyadiiba dhaafin waxii sheegi karaanay dee maya gabadhan buu arinku ku leeyahay guriga hooyaday wuxuu ku faanaya guriga hooyaday habeenkamaan soo dhixin waan u khajilay anigu waayo wuxuu ku faanayaabu isagu ka dhiganaya moogtayo isku sharaxayo marka habluhu maama boy ma rabaan habluhu maama boyga iska ilaaliya maama boy cid hayn karaysa male hooyadu waa wax wanaagsan anigu hooyooyin kama hadlayo laakiin nin siduu u dhashay gurigii hooyadii afartan jir ku gaaray yaa carbin karaya walaal waa yahu caadiya kaas waa yahu marka waxa weeyaan rag oo weyn marka idin doonaysaan hablaha inaad shukaansataan hablaha markiiba weynay darwadahooda toos waad baartaan oo inaad tiraahdaan walaaleen maxaan ku dhahday dee waynaad jacaylka iyo maxaan kuhahay rabitaanka markiiba weynayd usoo bandhigataan waa inaad ka samaysataan waxaan inaad darwa wax lakala samaysto weeyaan waa lakala samaystaa marka hablaha ka samaysto oo maxaan ku dhahday waxaad tiraahdaa dee mataanta idin baan doonayaa inaan noqdo nin ku hanan karaya baan ahay nin maxaan ku dhahday faadnimo iyo xaasnimo iyo jacayl iyo mas-uuliyad iyo intaba kuga hanan karayaan ahay dee qalbigaagaysii markaa dee naagtii iyaduna inantii ma garanaysaa dee guur xalaala iyo nin wanaagsan u baahan ee maxaan ku dhahday madax banaani dee inantu dee walaal boqolka kanina iyada laftigeedu ku dawaxaysa bahada kana gacanta geli kana gacanta geli kana gacanta geli dee hadday nin wanaagsan oo maxaan ku dhahay markiiba jacaylka ka samaysta oo maxaan ku dhahay guur xalaala diyaar ula ah oo maxaan ku dhahay inanta hanan karaya
تيرا درينا ندي دي ميسون استرانا يا ادوك بيا دي دي لهيد وان مايا ماي هلدا مي دي دي وان مايا ها ان ولا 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 كوكلا ها ان ارو حرو قدر يا ولال قبلنا وي كل دويه سلا انا وانا من سنه هاي وا وري هودن هودن حسين بسوق شي سلام سري نادر سلام سري هودن حسين سلود هودن حسين يا اخيارك خلي هذا حسين ماكو صاحه انا يا هدا ولالو حبتي له هذا الشيء أنا كنا نادر دورة صحابتي طبعاً هكا فارسة سلام سلام ها أمي ربلي نادر عن السلامية صحابتي طبعاً السلامية وبح عالنا عود إيه دواف السلامية دي كان أولا كبار في هدانا تقبسن تمام تين ده ها قفكم مركا اللي صواقة بطي صورها على صحابتي سموك وارهم مركا أنا قول رقو حقول لطها لنا يا عارهم وعني I don't know دمر كده لفت كودا ملاسيك على أهل أنا قفا إيجي كبعدك كلام ركاسو صورنا عهدي وناك أعرف قصة كله ما يفهم. مركا رجع قبلي وحيل أشياء كي سنة ينسدي من كله عمل. قبله هو حكيها الآن أمانته. قبلها والله أمانة. أمانته هو وحنا نكسن وهذا الونا يكسن وصدقه. قبلنا هذا البحر كم عيني هاي أما إن وحيرة ونا يكسن أما جوابه إن يعنيها وحي كوفي عمته وين أشياء كتير هذا عقل بدنته وين عقل بدنته وين تلازم. إن هذا اللي يروح معان وحي يروح like قبله هو they like attention I think هو بالشكل اللي عادنا attention هو شعري ولا لا أنا كل ساعة بسنا هاي and attention to say said you know you care عمل and هذا اللي وناكسن هذا درك تيجي السوق ولا بسنا وشاق and وهذا اللي وناكسن وبعد قبله المسوي ها إن هذا المركب هذا اللي وناكسن ينام تينا درس ربنا لقصه aad maxaa ku dhahay aad ku si karto inaad maxaa ku dhahay aad qof wanaagsan ah tahay weer aad ku si karto marka aad istuursataan ee family aad noqotaan ee maxaa ku dhahay min iyo naag si noqotaan waxay aaminsanaanaysa marka aad maxaa ku dhahay intii aad kalsooni siiso ee aad siiso masuuliyad ee aad siiso inaad hanan karto ee aad siiso inaad maxaa ku dhahay min deedina xasta walaal boosifka inaan ku saaro raadayeen ha waxay ku diidi karto waxay saranaysaa go waani wanaagsan halka sidana ka yahay halka sidana ka yahay halka sidana ka yahay ya deefaga ku qabsada hawo ku dhaafine ha de ha ha oo waxa haya yar baa gabdhaha lagu soo jiidan kara oo la isku jacaylaysiin kara en bay u bax yar loo keri demala mala aniga aqal xaruur bay yar tiin walaalo en mayena barka oo soo gaar ma yana dar isku meel ka soo galay maray ka basiga koray ku shukaansi bartay markaa arigu waxaan aaminsanahay ubax yar iyadoo ka filanay maalin uu la kulmay ubax yar oo qurux badan roos yar uu dhiibay ma yana dar ugu qorto ma khasa ma hayn lacag badan walaalahaato iga raali oo ka dhigelay aan dhameeyo ubax macni barfuun yar gabadha laftirkeed haday wiilka jacaysha weynay si soo xiro gift yar oo qurux badan you know hadiyad hadiyada xataa diinteena dhigaysa isu hadiyeeyay nabiga naxariis sallallahu alayhi wasallam waxyaabo qofku waa lagu soo jiitaa ya waa soo jiidasho iyo kalsooni iyo facayl ha heen facayl ku naxiya hadiyadaha kan facayl ku naxiya kalsoonida dhaliyeen kalsoonida dhaliyaa wuxuu baliyaayo kala imtixaan ku raadinayaan guusha hor socodkiina wuxuu balinayaa doon kala imtixaan ku raadinayaan sida idin family u noqonaysaan wuxuu guul gaarsiinayaa si aad level sare aad u gaari lahaydeen wuxuu maxaa ku dhahay garab iyo gacan ku siinayaa family isku duwan oo qurux badan aad noqotaan laakiin bil shuruud idinkoo dibadda kala jooga aan iskuulsan oo iscel hadiyadaha iyo jacaylka aad idin isbarteen hadhow markay nisaabin noqotaan ku ilaashado ku socda oo taa maxaa ku dhahay wax nisqaana ha ku keenina jacaylkiina تها ولا قفت شو كان سيجي بعدين وعني إيش كفهمي ويدين مجبور كبا إيش كفهمي يصير هدي وشو كان سيجي ده العدد كبي حلاقي هاي تدخل صومالي وما وقتها أيقاش شو كان سيجي إيش كفهمي لا بيسكوب سدان
guurku miyuu ka soo raynayaa dhowtadii ilaa bilowgoodii horeba kharibnaa moogtahay haa wallahi inaad arbeentaa ma haa haa waa ku soo qaban doonaa walaalay isugu shay aa inankaasayaa waxaan u malaynayaa inankaasayaa weyna si weyn loo hayee cabaradan bay soo qabadaasi ku hayee haa weyna soo qabtaa weeye hadday kabaradiisu furan tahay waa soo qabanayaa mayaynaad arka cariso aad igu soo dambay sidee soo qabo inankaa soo qabo iyo inamadaas oo dhan iyo hablahaas oo dhan iyo soo wada qabo marka waxaan leeyahay habluhuna shukaasiga faraha badan leh hadayaan habluhuna shukaasiga faraha badan leh hadayaan habluhuna hadayaan waxaan ku wada hadlayaa anigu waan kaaga soo horjeeda walaalow waayo dhe maybe horta dadku way kala duwan yihiin oo farahena si ay u kala gaagaabeen baa u kala shakhsiyadoodu u kala duwan tahay qof one person haduu qalbigaygu jecel yahay maanta hal nin haddaan jecelahay oo nin kale soo waco ninkii kale waaba kharajinaya gooran telefoonkiidi bc baan ahayba garan maayo marka I don't know qalbigu bilaadan kulaal ma qaybsamo guuleed waa salaamayaa guuleedera ku jiray soo qabo kulaalmarka anigu I think qofka walaalo shukaansiga badan waa qof aan weli qalbigiisa jecelhaynin oo doonaya malaboorin hayo inuu asxaab badan iskala sheekaysto doonaya laakiin qofku haduu maaragta qof keliya qalbigiisu uu jecel yahay ilama aha walaalo qofkaas mooyaane qof kale niyad uma hayn karayo inaad eray haddaad aragto qof haddaad inaad eray aragto inaan laba nin la sheekaysato waa inaanan jecelhayn sida aad sheegtay talabaad inaad er haddaad hal qof aad ku koobnaa weedo deenaad er jecayl kugu dhici maayo oo bilaa dookh baad noqonaysaa dookhi baa inaad arkaa yaacaya aad yaad aad yaad waa sidaa inaad iraad sheegtay marka waxaan leeyahay dhalinyarada jacaylka gogosha u dhiga yaa oo wadnahaysa siiya oo shukaasiga faraha badan lena iska daaya inaad arbacaani soo qabo aad yaad baa ku salaamaya inaad arankula kamaradiisuma furna maygaan ka dhac jr kusoo noqo walaalo hadday dhib kugu ahayn kamaradaad way xidhan tahay walaal kamaradaad walaal way xidhan tahay aad baan uga xumahay I try my best ha bal ka dhaco kusoo noqo ama meesha kamarada haddaad aragtid ku dhufo meesha kamarada baliga soo garaac adigu soo dalbo okay xuseen baa soo qabanayaa hadduu isaga xataa kamaradiisu xidhantay xuseen m shuuriye dad baa messengerka igala soo xiriiraya waxay moodayaan in messengerka layska soo qabto messengerka walaalo layskama soo qabto kamaradan baa layskala soo hadlaa okay isugaan fiiriyo dhakhootor maxaa la dhaha wiilkan magaciisa adagaa wiilkaas waa kugu soo maqanaya balqabo oo kamaradiisa waxaa ku dhacay talo can't you bring the cutter on camera oo kamaradiisa ma shaqaynayso isoo qabuu yidhi okay dadka qaar koomankooda markaan akhriyey qalbigoodu inta uu ka kooban yahay baan ii muuqataa I will try chair still waxa weeye ma soo qabanayo kamaradaadii
dad badan kamaradooda xiran. Soo dalbada qofkii doonaya inaad soo qabto. Oh, okay. Xuseen waa ku soo qabtay walaalo. Xuseen waa ku soo qabtay uu dhacaysaa kamaradaadu qabso. Xuseen M muxuu ahaa? Shuuriya miyuu ahaa? Qabso walaalo qabo. Okay, let me try. Dadki xagana iga soo dalbanayaan. One more time baan try garaynaya. Xuseen qabo kamaradaada walaa ku soo garaacay. Waa qabataaniin. Prince Somaliland ka balanqa isagana. Prince Somaliland qabo. Okay, kaka bax. JR walaalo, meesha kamaradda soo dalbo. Kamaradda soo ma aragtid. Dagsi, xaggan ka arkay marka waan ku soo qabanaya. Adigu soo dalba kamaradda. Yeah. Okay, igu soo celi baa tiri. Dib u soo, oh, sug JR. JR uu soo dalbaday. Qabo JR. JR oo. Hi nadar waan kugu soo celin doonaa Xuseen M Shuriya waan gartay hadda waan fahmay sidaas marka I will call you back ana ku soo wacaya haa marka waxaan ku sheegi lahaa horta xaqiiqadan ka hadli lahaa laakiin intaad idinka labadiinni dumarka isheen baa rag baala ka rabteenday day laakiin adigu cadaaladu hadal adigu rag iska dhici rag wuxuu soo dhici ama rag u heeli intaad islaaday khalad hagelin waxa sabaysaa anigu horta rag uma heelinayo dumar uma heelinayo laakiin ya maanta xaqiiqada jirtay ee hadii jacayl la dhaho ma dumarka khiyaamo badan mise ragga khiyaamo badan hadii la dhaho inaan ka hadlo xaqiiqadan doonaya ma ogtay marka aniga dumar iyo rag midna waxba igama gelin laakiin waxaan qiimeynayaa qaabka macnaha jacaylka marka laga hadlayo khiyaamada marka la dhaho waxaani aniga waxaan aaminsanahay dumarku inay aad u badiyaan xaqaas sababtoo ah waxaad arkaysaa dumarka naagto la sheekaysanaysa 18 nin wax ka badan la sheekaysanaysa halkii habeen oo 100 qof la hadlayso oo isku dabareysa mar walba laakiin ninka ragga waxa laga yaabaa inuu naag kaliya ta la hadlo oo la sheekeyo oo isdhoobal halka qofadaysta marka uu naag laga yaabaa inuu hadana deenaagta markuu dabeecadeeda iyo dhaqankeeda arko inuu hadana hamiyo inuu naag kale guursado sax laakiin marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa niyo 100kiiba 100 dumarku aad bay niyow xagga ugu horeeyaan oo niyow intay ku nin la sheekaystaan bay doonayaan inay macnaha bal ninuu ka soo dhex saaraan laakiin marka ugu horeysa waxay ku khaldan yihiin intaaniba guursan bay 100 nin isku la shukaansanayaan ninkiina wuxuu daacad iyo dhabka yahay bal inuu hal naag ku ekaado dumarkuna waxay doonayaan nin hal naag ku ekaada okay walaalo okay gabdhuhu markay singalki iska yihiin dee haddii barbar rag wixii daba carcaraad iskala hadlaan garanaybay oo taa way ku khaldan ka soo qaadba ama way madax bannaan tahay laakiin naagtu markay ninka guursato walaalo ninkeeda loyal bay u tahay waa u daacad waa u way u hanuunsan tahay xagga ma eegto laakiin waxaad arkaysaa walaalo rag naaga leh oo hablihii kale doonay inay ku ciyaaraano daba cararaano iyagoo qaarkood xataa iyagoo sharaf ka rabin isku dayaya inay wax ka helaano oo naagtoodii qaarkood u muuqan way jiraan walaalo you know mid baa jirta horta haddii xaqiiqada laga hadlo xagga daacadnimada dumarka daacada walaalo gabadhu ninkeeda
ninkay hesho way ku mid tahay iyadoo calaf kala kaxeeyay mooyaan waxa khiyaamada u badinayaan duur waxa khiyaamada u badinayaan baan ku sheegayaa iyo ragu waxa ay macnaha ay daacadda ku yihiin idinku laakiin waxa haystaan inay dumar ku khiyaamo badan yihiin sax inay ragu khiyaamo badan yihiin sax taasi wax kale ma aha horta niyo de diinta islaamka ilaahay wuxuu noo baneeyay hadii rag aan nahay inay afar guursadaan dumar kuna waxa doonayaan inay mid helaan hayada taasi waa choice code qofku choice ka isaga iskale waa choice ka isaga iskale laakiin haduu rabo ninku haduu helo mid ku raali ah that is choice haday selayaan haday tirado gabadha war anigu naa kala dadii ku sii keenti daanu ku la joogayo that's your choice way loo xiraamo laakiin waxaan ka hadlayaa aqeedaha aan waxba aaminsan yihiin ba dumarkii waxa aaminsan yihiin nin walba inuu afar la guursanayo waa wax ka dhaadhacsan oo ay aaminsan yihiin mar walba inuu afar guursan karo haye marka iyaga waxa ka dhaadhacsan macnaha afar buu guursanayaa laakiin sideed ku heli kartaa sidaa darteed baa ku kalifsanayna ugu hadana de ay rag badan la shaqaysadaan oo rag badan ay helaan ragina sidaas ay ku waayaan macnaha qof walba de tuu jeclaa inuu helo umar walba uu raadiyo inuu naag kale uu guursado oo macnaha naagtan iska wareejiyo hadduu guursaday ay ku fiicnaan weyda haddii kale ayba mar walba lama dhihi karo dumarka xun ragana way jiraan rag xun oo de mar walba ayada lama saari karo laakiin majority haddii la eego yaa badan marka la dhaho de xaqiiqatan anigu waxaan dhihi lahaa dumarka walaal dadkan horta guurguurkan iyo guurarkan badan iyo waxaan waxa keenaya waa dadka aan isjeclayn baa keenaya dadkeenu ayagoon isjeclayn bay isguursadaan been ma horta isfahan la-aanta iyo meeshii jacayl ma jiro dadkani horta waa inay jacaylka bartaan ha jacayl waxa imika iska jira ma garanaysaa jacayl facebook iyo jacayl whatsapp de oo imika la isbaranayo oo noo la isjeclaanayo markaba waxaas jacayl lama dhaho moogta qofka waa inaad de waqti aada soo wada qaadateen muddo soo wada shakaysteen dhaqankiisa dabeecaddiisa aab dhaqankiisa wax walba aad garanaysaa mayo facebook iyo whatsapp waa shalay ee walaalo sideedaba dadkeenna soomaalidu jacayl markeeda hore iskuma guursadaan gabadh buu arkayaa ama jirkeedu keelaya ama jas ama indheheedu keelaya ama war intaasuu daba cararaya alla waxaan ka helaa maxayad indhahaaga alla waxaan ka helaa no waan ku idhaahdaa aniga ninaa shaksiyadayda keel ama qalbigayga jeclaanini aragtidayda inuu soo jeclaado ma aha do you understand kan ka hadlayo xaqiiqatan ina wanaagsan baa tahay sida ay muuqata iyo qaabka aad u hadlayso qof horta aad iyo aad u wanaagsan oo dee macnaha waayo aragnimo iyo waxyaaba badan garanaya laakiin sheeke mar dhaweed aad ka sheekeynaysay ragga ku tumata waxaa tiri waa inankii guriga hooyadii joogay baa tiri waxa weeye macnaha inanka laftarkiisu ma xumaado guriga hooyadii joogay inkastuu dee dhaqan iyo waxyaaba badan lagama hadlayne sheekadaasaan anigu ku qotlay maogtay sax hawalaalo nimba beri shukaansaday moogtahay wadan ka sheekeynayo markaasuu isoco wucoo wuxuu igu dhisee ixtiraamay anigu haddaas ka dhaadhiciyo waxa weeyaan ninkani waa waxa weeye abaa 40 waa nin afartanka dhaafay moogtahay aad iyo aad markaa wuxuu ku leeyahay sar ixtiraamay anigu haddaas ka sheekeeyo marka isagu wuu ii faanayaa waan halkaa uu ku faanaya laakiin isagu laakiin anigu kama helo waxaan ku faanaya anigana codba sidkan ku hay kamaba helaba wax arrin aan soo dhaweynayo ma aha horta wallahi xaqiiqatan hadalkaagu ma khaldana boqolkiiba boqol aad iyo aad baad u saxsan tahay sax laakiin isagu inan daacad u ahaa wuxuu islahaa bal keligaa dee ha ku hanato macnaha de inantaas yaanay mood inaad naaga kale la sheekaysata keligaa bal inaad heli karto ha marka wuxuu igu yiri guriga hooyaday maalin keliya kamaa soo dhixin kawdi haye umar inni waa sii weynaaday yaa haye marka dadkana waan xushmeeyaa hadalka kuma taagtaago waxaanhaye halkaasay ka qurintay waa idhi moogtahay guriga hooyaday habeen keliya saan u dhashay buu yidhi hadda waa nin weyn oo maraykan ku nool oo dhowri afartan jira aserius baa yidhi haye guriga hooyaday buu yidhi habeen kama soo dhixin markaasaa xaniyada ka yidhi oo marka adduunya maxaad ka taqaanaa anigu mama boy ma rabaa niyadda ka yidhi yare mama boy man ya warno hadduu nin intaa leegyahayba nin weynuu yahay oo ilaa dee soddon jir soddon jir nin daadiisu soddon jir ku dhowdahay oo hadal kaale dee horta caqligiisa wax kaydisiinfodigi buu dhaafay i think malaa 41 42 qolkii hooyadii gabadhi ma hayn karto ninka ma hayn karto gabadhi there's no way ay ku hayn karto waxaanay ku hayn kari walaalo ninku markuu soolane inama bulshaa inama macnihii iskaabulo uu ku soo dhex joogo maaragtay uu la soo noolaa oo cuntada maaragtay cid u karisa uu la-yahay oo sariirtiisii siduu kaga kacay ugu soo hoyanayo waxyaabo badan soo arkay dee nolol adag nolol kafa soo arkay
That's the real man. Ninka soo kala wad arbin kartaa moqto waxaad u sameysid uu ku farxaya because waxba ma haysan iyo wax sariir googlay iyo wax inta mees u sii saar moqtahay. Wallahi baanta. Laakiin nin hooyadii sariirtu sii googlaysay de oday inta laga hooyadii sariirtu sii googlaysay oo cuntada miiska u sii saaraysay. De hadho markaa wax yar muranti wuxuu ku oranayaa na guriga hooyadii cuntada waa laga karinayay. De waxa weeyaan kuma dabis fikir la keenay siin baad. Taasan horta been ahayno taafun baad ku sheegtay ma garatay? Ha markaa gabdhu laakiin sii lahaa horta anigu hadii aan horta xaqiiqada in laga dhulbuuto moqtay ma wanaagsan oo in runta laga hadlo aad iyo aad wanaagsan tahay. Ha anigu horta waxaan dhihi lahaa haddii runta laga hadlo raggu haba iska qiyaamo badnaadaan laakiin haddana xaqiiqatan inaad dumarku way ka shukaansi badan yihiin wayna ka qiyaamo badan yihiin hadday ka shukaansi badan yihiin waxay noqon kartaa inay qiyaamaduna ay badan karto waxyaabaha khaladaadka dhici kara laakiin adigu haddii aad ra'yigaaga aad ka hadli karto imika adiga ra'yigaaga laftirkaaga waan soo dhoweynayaa qaabka ay kula noqon karto inkasta inadi adiguna aniguna aanan rageynin adiguna aadan dumaraynayn oo aadan deedhahayn macnaha dumarkii baa saasa laftirkaaga fikirkaagu waa wanaagsan yahay inaad haddana dib u noqoto aad macnaha aad u qiimeyso balqaabka ay kula noqon karto maya aniga gabdhaha walaalo anigu tayada markaan ka hadlo gabdhaha aan matelaya waxaan aaminsanahay gabadhu ninkay jeceshahay waxa weeye isaga ma indha kale male day gabadh haddana waxba jeclayn waa laga yaabaa inay friendis iska leedahayo marba qofba dhurto ilaa waxba ma jecla ma ogtahay oo laakiin iyadoo shukaansiba ka hayn dee qodadku friendis way iska yeeshaan taasi waa dhanka kale may fahantay waa sharci wey laakiin habluhu ninka ay jeclaadaan sirta hablahan idiin sheegaya weligii wax sirta hablaha idiin sheegay miyaad aragteen walaasa beenta maaha mar dhaweyd xitaa hadaladaad sheegaysay markii dhaweyd aad lahayd hablaha hadal wanaagsan baa lagu dhahayo maxay inaan tuhalka ka qurux badan tahay meesha ka yar wanaagsan tahay baa laga ammaanaa taasina waa runtaa waan kugu qaatay ma garanaysa xaqiiqadaad ka hadlisa caawa waa inta muxuu ahaa reer hebel waa laangaab reer hebel baa tahay bal nin gabadh ku odhanaya haddana shukaansanay miyaanu naabnaab ahayn walaalo inaad yar waxaas wanaanaa min ka hadlayo oo leh wallahi horta xaqiiqatan way jirtaa taasi inta badan way badan tahay gabadh busoo wacaya wuxuu u sheegu garan waayaa jawiga magaalada ka waran xaafadiis oo laguma fiicnaa imika xagga sirta hablaha ay naga bixin bay tiri Saynab sirta ha inaga bixin bay tiri maya sir weyn maaha waa sir yaraa inuu kasoo kaban karno waa sir lagu talaanayo macnaha nolol lagu abuuri karo wiya waa xaqiiqatan waa sir nolol lagu abuuri karo oo qofka macnaha aad gabadh ku hanan kartid iyaduna ay qalbi wanaagsan oo dee si walaaltinimo ah la isku hadhowta mustaqbal lagu samayn karo ha sirta hablaha idiin sheegaya walaalo muxuu soo qoray xuseen too stupid marka anyway mala sheeko horan ka hadlay buu sabab bixin waan arkaa dad badan oo caytaba yaa halkaas ka maqa ma sheekadii hore ninku talo ka hadlay inta wana xuseen wallahi inta wana baba bas siyaasada ragga uga sheekay gabdhaha mise weedarka cimilada uga sheekeyay iska anyway waan ka hadlayaa dadka hadday isfahmaan siyaasada iyo xulbo ka hadli karaan dadku walaal labada isfahmaan belief me siyaasada iyo wax walba wax kastay ka hadli karaano de waa dad ku kalsoon kalsoonidu wax badan bay keentaa labada qof hadday isfahmaan hadday isfahmaan hadalkoodu xad ma yeesho waxay doonaan bay ka hadlaan wallahi waxay doonaan bay ka hadli karaan labada qof kalsoonidooda qalbigooda isku xidhan yihiin qof soo dhex geli kara aanu jirin yaa khalkhalin kara waxay doonaan bay gelayaan marka sirta hablaha idiin sheegayaa gabdhuhu hadday idin jecel yihiin gabadhu hadday kaa helin amay ku jeclayn waa xabka inay wiilal kale la kaftanto taas way dhici kartaa ma beentay baa waayo qalbigeedii meelba kuma salaysna laakiin gabadha hadday wax jeclaato mahmaa hore waxaa loo yiri ma taqaaniin mahmaa hore waxay ahayd ilaahayogeenasugaan dhameeye ilaahayogeena nicin dhala kuma karee ilow aanayna jeclaan dhala kama karee waaweyn ba ber hore ka bartay marka macneheedu waxay tahay gabdhaha iisa wax kuma jeclaadaan gabdhaha markay ku jeclaadaan they stick with you way kugu dhegayaan way qalbigoodu markeeda horsi kusoo jeesta adag laakiin hadday soo jeesato qalbi saliimay kugula soconaysaa saqajaanimo iyo ninka lala sheekaysa iyo kan iyo wuxuu isku wadwad iyo habluhu ma yaqaanaan haddaad aragtay gabadh wuxuu isku wadwada waa gabadhan qalbigeedu weli waxba jeclaanayn oon weli cid jeclayn anaa sirta gabdhaha idin xadaya
gabadha ma jecelin wax sheekada aan ku la ku hayno sheekada sheekada suugde aan dhameeyo waxa walaalo gabadha ku jecelin duruf kasta wax kasta way kuugula way kuugula een marxalad kasta way kala soo baxaysaa marxalad kasta qalbigeeda way ku siinaysaa qof kasta ka soo dhaweysanaysa haday fari smart time macnihi ha وهدا إسفهمتين وهدا إسفهمتين بين ما هبين ما ها والله والله هديلنا هديلنا ده يا تعال ككوه الرجال ما أنت أو تعال ككوفي عنا دمر ككوفي عن هديلنا ده والله يا كخيام بدن خنت هديلنا جهله دمر ك والله كخيام بدن ترى بذا بالقوم يقعدوا تبي داري تعال بالقي يا بين خيام تودي لكن أنت كتشعش هاي ها كده تقول عبد يساعد هذا بشيء كذا حاجة تكين يا جبر أحد واحد شعل بهذي نحن بيت شعل من كرنا إنسان هنا كنا نسوي لفتر كسوو شعلة مركا إن ذلك اللي ويتشوقي فبعد هذا واحد عضي إن امتحانك وقتي وامتحان السوق بيجي حسين أو خسارة من هي ولا الكبير اللوبين هيا حسين بعدين الصوت مركا وقتي وامتحانك جيل يو أي ده وفين وحقيبة وقت كوي رعت كذا وأنت بدن هبين كأحد ودحيل تيرين في عم بيسوي هذا تيرين من كرنا إنسان جبر أنا أحد شعل صح عضي يدو سيدي عايز كنت شعليين بان انتحاني يحبوك مشغولة وحكو يري انتحاناكو مشغولة يا ايام يقر حالي هو واكاس بل اسكا مشغول بنانا يا واكاس مرمر باسو وضح حرير انا صح مركا ادو دي فيسبوك ينا اسكا بغتين مركا كبعدي ادو ينا انتي ويكسو وريري سامر والبسو مشغول ساما سايد كول بيكاليسو داسي مكرام ايسا صح مركز شو كبير ولا لي أنا وقف كنت على البان هاي لكن ده حقيقة وقت جاي كان مشغولين تاير عن بال بال عن امتحان كي يهولا هاي واحد هو تشيله مكرني ساي واحد سامي ساي بال يدور قالو أيه ده ندي قف واحد تعال واسك مكرني ساي ودي واسك توجوا مكرني ساي مرة والبو سوا عون أيه مركز شو كبير نيو مرت ولا لي ما أنا صاحب ويا معنا هذا كلو قبل صاحب ليش هيك استمان ليش حاجة وقت جي ما أنا دي قصة قطعي إن أنت عارف ليش إن أنت وكل اللي يسوي هناك ها معني ويش على طول حلقة ده تكرر واحد شراء أبسس كل نقطة قفقة أبسس أو ريديا ها مركا وكل كي كوبا دي سي أودي وقت عمل كلي سجها بي ويلين ودي سجن وح الربع إنه معناها بالين تاير وحتى عدو ربعين الله عضو بالقنعين تاير إنه بالكبح هايو صح هنا يدو مار كتش عيل بندد أبسس ما كل نقطة ده تكرر أبسس شو شو كلام بديها ها أبلا يود أنا اللي هين ده كوشة في يوم عاد وقت يده كل مسجد أو كاسة يوم عاد أنت عن كام مش إسك إسك كيرا مش كل شيء دوات سميس معناها أنت عن إيد القادتي مقاسة تلو إذا أنا هين بملي هي أدوم بند معناه هو سو شيء أدوم بوقت كل كل من يا وقت جاينا دلا قادة تندوني يا مكرنا سام صح تشكر ولا لي أنا كا أنت وقت يكو قادة نيسو أنا وقت كمان كام مش كل سنة هاي يوتيوب كبلش كدعوات ده حتى عند جرني تما كاس منين فهمه يبا ما هي هي doesn't know how to treat a woman ورد والله نيكاس روح هادي نيكاس وي كبدبدس وقتيسي بي اسغنا دافيسو اسغنا و خدوني ما غرانتا اي بلينو جان شير كهلو ما غرانيسا او اسغ لفترك سو دي ان انت جعيلكيدو غران واي ان كاستا اد جعلديو با يا لفترك هذا استبرد اي وايد دي قلت قبلها وش كلات خلينايا حشو كان سنين رون جايز راك خلدن حشو كان سنين لكن مرمر وي دعدايو one time way kugu dhici karta laakiin de qofka islaamka laba god laba jeer laga ma wada qaniino one time way kugu dhici karta adoo inaan iska yaraa ama macnihi xagga jacaylka uu jacaylku inda tiray khald waad sameyn kartaayo ma qofka jacaylka ka shukaansan karta qofka jacaylku inda la yeeyay meel kasto kula gali karaa meel kasto waan ka hadlayaa baa watanan ka leh qof khaldan jacaylku uu kugu soo dhuuman kara marka waxa weeyaan ninka aad aragtiin uu macangag yahay close minded yahay qalbi xidhan yahay oo qalbi ka qafilan yahay aragti dheer lahayn oo ku fahmayno dabacsanayno hadal macaaneyno ku fahmaynino in sheekada ka fahmaynino gabdho idinku hadaa shukaasteen idinka ba khaldan ba guys soo wadi waxay ku jiraan walaalo shug dhameeyay shug dhameeyay keenay waxaas waxa keenay walaalo khadkan la iskala hadlay in iskirinayni aqoonta la soo lahaynay dadka aan dabacad si dhaqan si garanayn ee walaal wax kasta way ku geeyneysa marka jacaylki marka adii halka ka noqdo waa iska dhibaatada ee leedahay waa run qofka hadda joogin oo aydin iskirinayn oo aydin marasaay waa soo xabanay walaal Hussein ma soo xabanaya wad mahadsan tahay ayay walaal aad iyo aad ma ku salaamay aad iyo aad ma ku salaamay aad iyo aad ba kaaga qaaday xartka loo salaamay
marka horta habla waxa idin sheegaya habla waxa idin sheegaya jacaylku sometimes can make you blind kuinda tiri kara jacaylku waan fahmi karnaa ama weyno ama yaro marmar yaraanta mistake waa sameynayo qof aan noo qalmin waa you know waa jeclaan karnaa jacaylku iska dibadaya anyway adoo weyn baad wax jeclaan kartaa Love is blind by the hand. Galadu. Maraikagu. Marika. Gabdaw. Marika yada. Soali wahali yiri. Qof di baatay sambay dib karawgusi daraya. Balnin marika yadi horaba. Qof maangi ga xubi fahmin. Arakti gaban laha. Wahbaba. Sidi adda arinti anshigu mokusu alina yaye. Haddu doonu lusara nafti saddari yali karaynin. Bay waha rabta inu nin raga unu qada o. Aba arruta unu qada o. Masuliyad qaadu. oo qofkani tiisi baabu u taaglaaye muxuu adigu adigu waabad ugu sii dartayba tay awal buu dibanaa naftiisa la dibanaa oo tiisa masuul ka noqon kareen marka tiisi baad wad si culays baad sii saartay marka abla waxaan dhihi lahaa ninkaa shukaansanaysiin nin ku fahmaya sheeda kaa garanaya maalinta muurkaagu wanaagsanayn markuu saa ku eego ku odhanaya heblaayo maanta maxaa khaldan ma meel baa ku xanuunaysa maxaa dhacay ya ka soo arisiyay ka qoslin kara ka sala raba qof ku fahmi kara si kasta u dacaysid si kasta u maagtid ku dulqaata somebody who can put up with your shit macnihi khaladaadkaaga iyo daradaada u dulqaata ya qof ku jecel khaladaadkaaga ma arkayo jacaylkaaga u muuqda haddii u cadaayotid haddii maagtid haddii telefoon ku damisid haddii wax ka balaay ku kartamisid waxaasi uma muuqanayo wanaagaagu arka qofka ku jecel hablaha la talinaya naftaydana waa la talinaya waxaan kala idin sheegayaa dadku markay isrukaansanayaan nafsiyay kala galaan waliga ahow qof bila aadana nafsi inaydan ka gelin baan idin kaga tagayaa inaan ka hor soo qaban doona horta waxaan waaradan yar intaanan iloobin baan horta oranayaa den inankii xuseen ba soo qabanayaa en mid iska ilaaliya rag iyo dumar waan idin kala talinayaa qof haddu ku jiclaado nafsiga ka gelin nafsiga aad ka gashaa qofkaasi waa wax ku daba socda bari qof aad jiclaatay ba aadna ka goynaya intaad adigu wax dulmi lahayd adigu dulmana ahow waayo qofka dulmanaha ah ilaahay baa u heeliya be the victim inta adiga qof victimize ku sameyn lahayd don't victimize anybody be the victim adigu noqo qofka la dulmiyay noqo si ilaahay wax wanaagsan ku siiyo midada kale hatta ilaahay intaan wax wanaagsan ku siin adiga qalbigaagi farxad bad ku seexanaysaa way adigu qof ma dulmiin laakiin marka qof bilaa aadana walaalkaa ku daacada oo ku qalbi wanaagsan oo ilaahay ku jecel oo way qof marka jeceshahay waa hawl qofka marka jeceshahay waa hawl haduu qofkaasi saacad u jeceshahay ku jecelayn marka waxa idin dhihi lahaa qofka ku jecel hawl baa ku furana isagaaba dhibane oo qalbigiisii iyo maskaxdiisii baaba ku baarta ahe inaad kaga faa'iidaysatid oo aad dacadid ama xumaysid ha isku dayin nafsigu berigii hore wuu soo daahi jiray laakiin iminka nafsigu waxa weeyaan kubadda la yidhaahdo pimpole saa loo tuura marti markiiba sida derbiga ka soo noqotaa nafsigu isliya markiiba uu kugu soo noqonayaa markiiba mana ka hadhayo waa kii ku yimaada nafsigu qof bilaadana nafsi ka gelinina marka from my experience in wax badan baa aniga arkay nolosha markaan saa u eegay een aniga wax waan soo jeclaaday aniga waa la soo jeclaaday jacaylka waan garanaynaa dadkeena aan dhaltigaa we know it marka waxa weeyaan een nafsiga iska ilaaliya xuseen ba soo qabanaya xuseen soo qabso walaal waan ku soo qiraacay Xuseen oo waan kugu soo maqanahay.
سلام سره وده حيره انا سلام سره ولا الكل يجي سلام سره بلان وديري وديري قد ما يسلط انتو الو السلام عليكم ولا لو وصل لما هل يا بلان يا وحنا احسن بانو كهدلينا ابيك عجبين واسكبش كرتا درت لو ان انت درنتا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شوف حسين سلام سره ولا الكرا اللي اهو سلام سره دينا ولا الصفه very good ha and waxa laga hadlay de jacaylkii de halkii loo maray iyo wadooyinkii ragayay duma laakiin xagga ragana waa lugu aqoon in kasta waxa ku yar talaxda teeda danaayn meel kasta buu ay joogan moobtay dadku waa raguna way leeyin waxa ugu dhaliyada duma kuna way leeyin laakiin waxa la rabaa in kuweba xiyaamo badan amba kuweba ama garanaysa meelaha ku badan labada way ka turan walay laakiin mahmahaba jirbu aba in mahmah aba gabadhu waxa la sheekaysataa kobonin ma kamigo me qadta ma taa waya darago way shukamiya walaal darago way shukamiya ne way jirta aa laakiin haddana waxa lagu yiri kala duwan yahay rag inta badan haddana ragna waxa badan la eega la eega ba jira dumar ka magaraysa marka ay ma taa waxa laga yaba ninku inuu taa ugu horeysa haday u noqoto quraba inuu halkaas ka magaraysa oo isaga eega sax aanu magaranay sameelaha wari jiraan kun tirad badan oo iyaguna in saaso kala oo dawlaalo ma maqle ma ma ha ha sorry ma soo galay like you want to ah okay ma ka hawayaan ha ma ka hawayaan maasha horto qof kastaa wuxuu ku fikirayaa qofkii ugu fiicnaa ee uu jeclaan lahaa la samaysan lahaa nolol garanaysa uu dad future ka day ilaahay ma garanaysa islaam ma garanaysa ilaahay dayti nastay ku simaysa uu joogiyaa ma garanaysa qof kastaa ku fikirayaa marka qof kastaa wuxuu deynta badan choice kuna wuu jiraayo haddii dee aan wax meelaha ma garanaysa lagu wax la eegayin dee horto dee waxa weeyaan oo meel qorana ma garanaysa oo eega atana dee waxa weeyaan waqf qasbi yahay uma yahay laba markii ugu horeysa sabab qaar baa share gray ma share ku kayno hayam ha qaar badan waxa jiraayeen dad badan oo in badan wada socday oo haddana ma garanaysaa wax badan wada dhisiyo dadka dhan waxay tahay dad dheer ogaayeen asxaabtoodu ogeyd loo haysteen dad fiican oo ma garanaysaa nolol dhisan kareen yihiin haddana runtii wax yar ka bacdiba ay noqotay in meeshii lagu kala yaacaba damee haddii aan fiirin horta lagu kala yaacayo walaalo ha laakiin de hadduu min qiyaama ya daran bay ayagoo dadku isu daacada bay kala yaaci karaana calaf hadduu isu haynin calaf jirin way kala yaacay laakiin hadduu qof khiyaano waday uu islahaa qofkan waqtiga ka lumay just you know wax noocaas taas uun baa daran oo taas waa khiyaano ma fiicna ha marka walaal waxa weeyaan horta jacaylkani waxaan waa wax la dhisay weeyaan waa wax ma garanaysaa beer oo kale waa furaal gaadiyan la biyay iyo la hagaajin dem wax qurux badan ma noqonayso ma sax marka waxa weeyaan taalafteeda wax kasta in la sheegkareeyo weeyaan rag waa in la sheegkareeyo dumarka waa in la sheegkareeyo lacni waxa weeyaan intuba waxay u baahan tahay daan ma garanaysaa inay in da qofba siduu isugu jecel yahay inkii looga wada shaqeeyo oo labadii qof ay discussion laga wada sameeyo oo si fiican la isu fahmo oo waxyaaba nolosha muhiimka ah ee nolol wada dhisan karo kale ma garanaysaa laga hadlayo ayaba ka muhiim in baa ugu muhiimsan laakiin haddana sideeda runtii marka la eego anigoon cidna saaray inoo lahayn kuwa dumarka ma garanaysa yaa socodkoodu badan yihiin meelaha ma garanaysa oo marka la eego xagga ragga shaqada ka la eego iyaga ka ragga ka badan runtii inta ragga ay la sheekaystaan oo yaqaan ma noqoto qof oo tan kasta uu isku dayaya mid xitaa waxa laga yaabaa mid xitaa ma garanaysa sky meel kale ay on kowa toqof fiican iska haystaa laga yaabo inuu ka dayo moobta waadun inta uu noo xadidaa waxa weeye waa in dumarku
دمك وشدوا دباحه يا الله يعني يدو كنت واحد دبر ما كيف فكر الشيء إن من هشوا دني في عمل كيف كسر of course مرة بتدين شوك لهم يرى سعر عرون دو حمر دين نور في عسين هاي دين كرنا سر ما راح أحط حق إن وحلا أيضا أنا وماك وح على ضيني فيني كتشرتو أمباين أمباين ما كرنا سر قفكو choice كيس أو بديم كرنا سر سو كي وفي عنا ومركز التي إلى هوسو قليل ده مكدا ده ما كتاسون بي مقرن السنة هيدوم بالملايا سهم هو مركب ده ما كحويان كل هذا ناين الدين اللي يا كوب ذي حاجة يا حاجة أنا ما أنا كره والله إنك استوى له هذا مركب مقرن السنة هو بدل لكن رجع هو أنكوا جاي ويكون بدي ينام بقى experience والله حاجة أوكله وين أنا يسوى مرتي ضد أصحاب تي يسوى مرتي ya qof kasta oo soo maray geel ma ci soo maray ya qof kale soo baliyaray dhammo oo iyo waa dhaw soo maray weeyaan kale soo chow harabi oo salaam ya salaam sirta saaxiib haya salaam ya kulli yar xiyaad galal soo soo shayo dhan dadka qaar baad dan isku qabtay ha ma suuq ku jira ma wala jirtaa ma garanays ayadi waxay islaaday nin baa guriga ku jooga haduu ku sheegay ku kulay arurtaasan meesha u jooga waa horan ci tigi laha kulli shibiyada noocaasan arkay soomaalidu isku qabaan ma wala way jirtaa marka anigu waxaan inaga soomaali haddana ma wala ku way isku ciid garaynaya jira ku way isku ciid garaynay xaranti xalad kale kale lama ka nowadays ka qaar yes marka ku waxaan dhihi lahaa ha way jirtaa qofka aad la nooshay haddaad u hanqaltaagtid qof kale adoo qof la nool oo qof qaba haddaad qof kale u hanqaltaagtid qofkaagii ma ahay waqtiga aad ka luminay adiguna noloshahay suuq aad of course yes haa walaalkii sabab wayo you don't have feeling for them ma dareemaysid feeling uma haysid waa qofkaasi roommate buu aad ka yahay marka adoo heli kara qof kale absolutely tahay noloshu waa maalmo yare and qofkaas ma qalbigiisa ku ciyaarin qofka la nooshayna qofkaagi maaha ee qofka si wanaagsan u fasax marka qof aad ku qanacsan tahay oo aad habi ku tahay raadso wayo nolosha ma wala roosta weeyaa ah wala roosta horti inagu waliba Soomaali hadayn lahayd malaha xaq jacayl iyo xaq dawladu ka sheekadaa oo horti runtii si fiican oo jacayl ka muuqdaba uma ba arkaysid bay inta badan dibadda ay markay nimay meelahan bay waxa la yar dadka kale soo dhex galay wastiyo waxan bay yar muqdaba laakiin hadana laakiin sanadan walaalo bay ka gaad ha laakiin anu haye walaalo laakiin anu walaalo waxan garanayaa waxyaabo badan weligii anigu ma maqal aabaha hooyada kula xabi waa ku jecelay weligii ma ma arag my life ma garanaysa ee waxa wax weeyaan ha thank you at least somebody ma runta sheegay maanta waxa meeshii ka qurintay maanta qof baa meeshii arintu ka qurinsan tahay soo helay thank you ha walaal anigu waxaan markaa waxa ku fikiri jiray waqti oo anigu ba markii aan meeshii jacayl iyo waalidkii ba aan arag bo yaani wixii ugu fiicnaa ee laga sheekeynayo markan kale ee markan weynaado anigu soo dhex galay sheekadii laakiin wiilkii ba ma arag waalidkii iyo dad kale oo magaran saa iyo dimanka wadankii joognay ee waxa oranaysa ee baba loo haysta ha waata weydii aan guriga badani ma idubeen aad yeeshan haddii hooyoyinka baby ku dhihi lahaayeen iyo yahay walaati gabdhaha runta la isu sheegayo maanta runta laga wada hadlayaa waa meelaha arrimaha guriga meelaha arrimaha way ka dhismi la yihiin
kusaco aad iyo aad marka wallahi waxa jiray odo yaro ee abtiyo xagana wada kale joognaan mar weydiyo waxa ku yiri abti maana horta wali gaabban anigu wali ge hooyada abaysha ku leexitaa maaray adigu islaantaada ku tiraa sida war waxa wax loo baahayo laga adar near patro meshan dadkiina meshan waxana ka sheekeynaysan anaga waxan waa wax iska jiro la ogeeyay laakiin afka laga waxa ku dhawaa waydii waxa u diidaysan in afka ka sheektaan ilaa meshii arurta xitaa weyn ogaatay in waalid ku jiciliyay ayaa toban baa iyaga ba aan ka dhigdo aan ka dhigdo waayo arintan sidoo kale isku layn waxan ku iri dadkeenu maxay hal maxay macaanto maxay baby maxaa hadal sabaas waxyaaba badan oo inta badan dadkeeda kama sheekeyno waalidka waalidka yaa la cayn annaga waalid maanana cayn waxaanu ka hadalnay please waalidka cayn meesha mu taalo haye waxbaanu falaaqaynaynay marka waalidka in cayn loo jiido maa waxaa laga hadlayaa dadku si isugu dadkeenu dadkale oo isjecel laakiin dhaqankeena ahaa inaan la isu sheegin jacaylka dhaqan yaroo iska qallafsan weyn diinna ma kusalaysna waxaas diinna ma diintu waxay ku leedahay hadal wanaagsan sidaha hadalka wanaagsan waa sadaqo naagtaada hadal wanaagsan haddaad ku tiraadid maanta tiraadid oh baby dar qurux badan baad xiranta you look beautiful way kusii shaqaanaysaa soo maogid more energy bay hedlaysay gabadhaasi iyaduna ninka sidoo kale inay ku tiraado weeyaan day inamada hablow idinka ma ahayna ammaanta keligii sugtiin hablaha waxbaan farayaan laftigooda idinka keliya ammaanta maaha inaad sugtiin oo laydin dhaho idinka laftirkiina waa inaad ninkiina maalinta aragtiin you know sometimes ninkaaga waa inaad xasuusisid waa inaad tiraahdid you the best waa qurux badan tahay hebel waad qurux badan tahay alla maanta labis qurux badan baad xiratay wow adiga waa in lagaa helo xataa keligaa maaha inaad ammaanta receiver keliya noqotid life is give and take nolosha waa weeyaan yes marka hablow idinka laftirkiina raggiina hadal macaan iyo ammaantaba way idinka baahan yihiin keligiin ha suginina selfish ha noqonina dumarku waa selfish in keligood la ammaano rabta in isa tiraahdo keligood la ammaano anaa ka mid ah dadka intaad aragtay siyaasad baa meelaha lagu buuqayaa dad baa la caaya waa la iscaayaya waxaa looga baahnaa waa in discussion topic kasta waa laga sheekaysan karaa waa la furfuri karaa intellectual discussion markay ka fikiraan waxbay furfuraano waxbaa la keenaa in ma garanaysa laakiin imika waan idinla qoslaya am happy you see ma aragtaa of course siyaasada waxba ishaysta iyo waxa ugu waalana david ka socotay aha laakiin marka wax kale sheekooyin guud oo kale laga hadlayo dadku way qoslayaan everybody's happy waxbaa la isdhaafsanayaa ra'yi kororsi dadku way is wada jeclaanayaan siyaasadu laba qof ma midayso laba qof happy kama midayso waa de siyaasada ma haboorti waxa weya waa dad isgareynaya iyo la isqiyaamaynay iyo qof kasto soomaaliya oo halkaa ka joogaan badbaada joogaan wada kibaan midna wax uguma jirtaan marka waxa fiican waxyaaba kale muhiimkaa laftooda in laga hayo walaalo maxaa soo qortay
فنان بعض نقطة هذا فنان بعض نقطة جود أنا وهل كانوا حنكرر بقى أبوان سقروا يكون علينا ياس بسوا سعران دوني فنان أبوانين بدن بقى كوتشرتا محاية هذي فيسبوك هي هاي هاي ما هو أختي من وانا سينا أختي من سينا وحن دوني وي أبوانا وفيسبوك فراني بلا عهد فلن إلى صاحرين وحن هيا تعايل بري إيقا قلب مي وسنبا ويقول لعضي تعايل أفر الصناء إيقا خساريي أرنت أسوي حندوني إن أنا هيسك صميو أما مو فيك صميو وحي أبوي أنا ماشي كتير أو أبوي أنا حندوني يا ب أبوي عندك اللي بس كذي بروبا هو كتير ضد بضع إلا صار على أبورينا بتشروط ده مكان سافر كروا بوقت آه ما أبلا ده وتصير بوري كرتاي وإلى أن أضع هي هيستوريجية سي مكان سافر كونه بتوه حب بيس تيوريز تيري على قصميو ما ياو أنا وهاس ويسمي لو كنت خلاص ضعف صنطع. هو بحاسو ساس بحاسو ساسو والله كم تسيس. طيب. سيدا ليسوس سوري سيدا ليسوس عاري سيب. وين أنا؟ هذا بس إيش عمل شيء كذي إني خلاه. هاي نقول أنا غش شيء كذي إني. ها. مركز إن. tan kale aanu ka sheekeynaynaa haydeen sidee loo shufaa mikra iyana hadeen ku darroyn dadku sidaaba ugu fiican dadku ma wax weeyaan ma in la iska daayo dadka badan ee la sheekeysanayo oo qofka ugu horeeyad ka heshaa marka hore lagu eegaado iyo in dadku ay haystaan free ride ay iska meshay do qofku magaran saamu soo gaabinin chaniskiis isku soo yareeyin oo magaran saafid san karo meera kale magaran saay soo qofna yaani aan halka mid ku haystaan oo lahayn been u sheegay oo leh aan magaranaysaa alaan ha wax kasta waa okay bay si hibeen hareeno u socdaan haddana meel kale wax ka yeegay taas horta ma fiicna qofkii waxa jiri karta distance in la lahaan karo ama qofkii aqoon yar bay shuleeyeen meelaha isfuran way ku front free laakiin aan waxan markan eego in laba qof waqti isku siiyay oo isu soo bartay in haddana goor rurto magaranaysaa waqti la lumiyay oo haddana mar rurto laga boodaa mid kalena aan wax kale aan meelaha taagan bal aan mid kalaba dhaafsatay meel kale iyo dad kale magaranaysaa lagu mashquulaa dadka qof waxay ka dhixiyeen in badan ma taasina ma fiicna waayo qofkii baad ka magaranaysaa ayad had gudub ku soo qofkii baad kala fogaaday daqad ha qofkii ma si fiican ma dhufsixin oo ma doonan magaranaysaa wax hawlo kale iyo meelo kale waxa ofisina badan baa la heli karaa waayo magaranaysaa sidaa laakiin ma fiicna inaan taa la sameyn waayo dad badan meesha ku jira way ogyihiin haddii qof kasta inay soo qortaan maleeya inta badan tafbiinta صح لكن يمكن هو حويا يعني كرسوني يهين لي عادو تهي هان قبطان قنا انت بودان وحي عباف فريكش كاكينا ويا لي وحان مقرن الساو داد كويني كلبو دان ابو وحي لو كلبو دو انبو مقرن الساو لكن هب ان مرقا الله بقى فايق وضا سعودان اي مهيمة كردك تان يعني استح سي سعي ترام يعني يتح قلن يعني مقرن الساو عرماء كان حيا يو هدي ديب yes wax badan bayna ogeyn moqto dadkii odayaashii inuu hore waxay soo sameeyeen ha waxay odayaashii awoodayshii sameeyeen oo kale ayaa laga yaabay inuu inaga maatayna la qabsado inaga qabsado sidoo dhana warneyo war xagee laga haysta war xagee deeyo odaygii baa familyga kasiin dhaafka ayaa ku tilaxda dad kale qofku dambigu galo ayuu buu ilaahay u raacanaya dambiga walaalkaa galo adigu mas'uul kama tihid laakiin waa kala waxay leeyihiin soo qabashada kiis ayo
Ilias qabso nuux Ilias beeter gro dhici rabaaye law beeri ri soo qoraya nuuxow assalamu alaykum alaykum assalam nuux oo salaamaya walaalad baan ku salaamayaa Saynab iyo waran aad baan kaaga qaaday walaalo nuux Ilias maxaad isaa wallahi aad baan fiicanay Saynab iyo waxa la qasaniyo siyaasadii wixii kama hadlaysido sabab baa waatay waxa marka jacaylka ka hadlaysid caawad qurux baan tahay ma sha Allah siyaasadda marka sheekeynayo ma farxo walaa maqlaya عادي والله كم مغرية ما تري ما تعايل هذا فرس إنه بس يسيبك هاقر حي. بوي وتعايل بري قال لي مي أو مقرنا يساي وأدو وشيء كدر مو في بعض ربعين قصة ما يعمل هيس قصص هارو. هو سفي عن هو كان أبو النذي وقوا صوق على بيم كان صوق على النذي كوا وينا أبو النذي وين نبدي العود نمشي نقوي سو نبدي نقوي سعود ما شدت كوا العين ونيك نقول حي إن waa kan abwaankii soo galay horti abdiqani haaj october ba soo galay waan salaamayaa abwaankii weyn salaamayaa abdiqani haaj october abwaan weyn inuu yahay waa ogahay waan salaamayna adarkay salaas sare ha isagay inuu dhiibeynaaba jacaylkaaga u bandhigeyna ha ma yurtin kasto dumarkii uu nagu dareeybo dumarkii uu nagu dareeybo dumarkii gabadh gastaad ku tiraadi waan ku jacaylayba waxa koronaysa walaal dabarashada walaaltinimo deenaga badan meel allah meel aan galan walaana demay jacaylka gabadh weyn soo jiidatid walaalo waan ku jacaylay kaliya loolama tago de jacaylka waa kaaga waran hadhay waa may aan la soo wacayaa dad arayna leega qasay halkan bay ku jireen dadkay soo wacayaa kan idh fadhiyaan markaa in day walaalo jacaylka haye barnaamijka wadeecaa markaa wuxuu ku saleysan yahay waan maanayaa jacaylka ama loobka ayaa laga hadlaya ha waan ka soo hadalay wiilashay gabdhaha ayaa khiyaamo badan jacaylka dadada algaas ayuu sheekadu kasii socotay marka in jacaylka ayaanu ka hadlaynay sanso en jacaylka Soomaalidu inuu ma fahansana wad gardaranta ay joojin baan kugu yiri I don't like say it so we said stop it warda soo wiciin waxay wajiyuun tan soo wacaysa inaan wala soo wiciin adeen ku dhacday stabeed aniga igu xumaaynin joji I'm not happy idin ku dhacday u soo qora kuwa soo garaacay inaan it's not funny ba maaha qofka inaad wa disrespect ila akhlaaq weeyaan qofku inuu saa ku soo abuse taa wala ana ilaahay ku aray uga tagayee ana ilaahay ku aray uga tagayee bal soo qabay markaa ilaahay ku aray dadan ka hadliyay ma garanaysa walaalo baytariga iga dhacayo waxaan diidayna anagu hadalka dhameyn inoo go'e jacaylkan waxaan ku xasuustay jacayl igaga khasaaray qof aan u qalmin ma i fahantay saha si fiican ma ku maqayeen ceeb maaha anigu jacaylka gabdhaha soomaalidu ceeb bay u arkaan malaaqaarkoodo way qarqarsadaan anigu jacaylka ceeb uma arko walaalo jacaylku ceeb maaha wax wanaagsan wax qurux badan laakiin qof aan u qalmin markaa jacaylkaaga walaal iska gelisid dadna markaad kaga jabaysaa soo jacayl jacaylku ceeb maaha dhaqankeena laakiin jacaylka ceeb ka dhigaya dhaqankeena miyiga marka dib loogu noqdo uu ceeb noqonayaa laakiin jacaylku wax qurux badan waa fiican ceeb maaha inaan hees ka sameeyo ama aan feeling ka sameeyo same day insha Allah haddii Ilaahay nafta ii daayo een baytariga waa sawa suuragsan the feeling kaana jiraa baan ka noqonayaa oo saay feeling kaas waa why no when we saw the birsan nadugo we will come out idea walaal khadkaas ka dhici fee waxa wada hadlayna walaal baa ku salaamaya insha Allah kulliga walaamaya salaan sare walaalahay way idin jecelan waasena bid ixtiraam walaashin aways when accent ku habeen u tahay maxay heeday
سوالبا وإذا إن شاء الله هاي عفية مسامح كوا هذا الكي قد بصدي يسوي عفية نفت مالي شرطو اللاوغ وإذا السلامي أولا and please share share بديتر هذا يوتيوب شانل بافري هذا مركان ككعو دباتة دايس تحويا ساس مركان وقعو هذا فيديو جاي قدميو يوتيوب كان after 5 minutes كو أركيا مركي هذا الشيء كده ساس تاي وحايري يوتيوب شانل بساك فري وحن أفري هدي يوتيوب كان اللي يجلينا يو أنا وما نسجليه بقى هدا دي يقول على رئيسي ده أنا بيسجلينا إلا يوتيوب هاي يقول رئيسينا مركاين هدا كبعد يوتيوب شانل كي كان كسر قليا أريمو حساسي يعني كينا يا أريمو ونكسن نمر سياسة وحي نقوض قصلا وحي نجود قصليا أيان إنه كينا دونا إن شاء الله wish me luck idin kuna anigana wax I wish you luck guys wax wanaagsan ya heshiin wax wanaagsan ya khayr baa idinkaga tagay walaalayaal way wada jeclahay wiilal iyo gabdhaba anay habeen bayta magrib habeen wanaagsan qof kasta waqtigay u tahay waqti wanaagsan nabad